وعنا وناكسن دمان معلمين تا يا أرضنا قيمة عليه حياكم السلام يا سلام السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته سيدا وجودا waxaan ka soo wada qayb galnay barnaamijkeena aad u qurux badan oo ku dhagiisu yahay difaaca buugaaga adiga oo faraxsan si aan barnaamijkeena u bilaabano waxaan ku bilaaban doonaa insha Allah waayada Qur'aan Kariimka waxaan ku soo dhaweyn doonaa Maxamed Cabdullaahi sidoo kale tafadal mashkuur الله من الشيطان الرجيم ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون صدق الله العظيم هذا يوم هي أستاذك الحقيقة هذا هو عوانكينه والدفاع بوقا عليه وفرحسن حان دفاع عليها سيدين وحود دفاع عليها جوابتها وحكي دفاع عليها الحالة تجدونا عبسده هذا أندريم يوم يقبع بيه دونتها لما برنامج كاس سؤالها هذا سويدينيس أنكو رجيو حقبت لها برنامج كا مستر عبد الله آدم إسحاق فليتفضل مشكورا ومأجورا يا أستاذ. الحمد لله رب العالمين السلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أما بعد وظهرين حنومها علينا يا الله سبحانه وتعالى إنه سورة قليل إن نكخل النمضشن قروح ذا بضن إنه علم الدونة وحنومها علينا إن قف كستاء كقيب قاعتي أجاسين كبروغرام كان قروح ذا بضن قف كستاء ماشى فليا الرجالين إنه كفى إلي دون عوان كسيدا هوري الله شيء وحكوا سابسنان دونا أرضه ما دام يسكت ديارين يعني دفاع شديد بوجا أما thesis defense وحلو مجعاو وحياوها تيبكا يتريجا أرضي قال لجرب إنه بديار جروبه محايا لي قف كستا وحلاقيها إنه perception جارا قوامانتا مركي وتجاوبتي وحلو دفاع عنها هنا يكدو أنت هاي حالة وهذا الصورة سنة وحرجينا يا صدق دقيقة صوص على دقيقة هذا إيه أماهي صوص الصحة وحن جارنتي كذا دقيقة بإذن الله إلهينا وقوف وين دونا وقوف تيسير دونا سيدت خضبا ما أنت كل وذاك دونا هديات إلى على الصور عوان كائنات كترجمي دونت وأديبه فرحسن بوقي الدفاع عن دونت لكن الشرط القوات صدق دقيقة مرر كم إذا ينسكاتي before intaan casharka bilaabin oo tiibka 8 qodob aan meesha ku soo arooriyay waxaan rabaa inaan kula wadaago 8 qodob ee meesha ii saaran waa well researched expertise ka dadka researchers-ka ay raadiyeen ay baxfiyeen ardadu waxay u baahan yihiin maalinka ay buugga difaacanayaan intaan la gaari ka hor ardadu waxay u baahan yihiin marka ay buugga difaacanayaan ardadu waxay u baahan yihiin markay buugga difaacadaan kadib saddex qaybood oo kala qaadi doona kaliya qayb waxa ay noqon doontaa maanta oo ah difaacashadaadii oo la gaarin waxyaabaha la rabo inaad u sii diyaar garowdo maalinka buugga aad difaacan doontid waxyaabaha la rabo inaad samayso oo hoolka markaad soo gasho waxyaabaha la rabo inaad ilaaliso iyo qodobka ugu dambeeyo after defense oo buugga markaad difaacata kadib xaaladdu say isku bedeli doontaa buugga intaadan difaacan ka hor marka oo difaacashada intaan la gaarin waxa laga maarmaana qof kasto meesha fadhiya inuu hal shay aamino shayga aad aaminayso waxa ay tahay mar walba markaad ku fikirto riskiska iyo dhibaatooyinka maskaxdaada kaliya waxa ay record gareynaysaa suurtagalnimada riskiga uu ku dhici karo haddii aad dannigaaga wanaajisana maskaxdaada waxay wanaajinaysaa fursad kasta oo aad uga faa'iideysan karto guusha hortaada ka muuqata maxaa yeelay waa tii nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu lahaa qof kastoo muslima waa waxa uu ka maleeyo rabbigiisa ee wanaajiya maladiina waxaan rabnaa marka inaad maladaada wanaajisid difaacashadaas aad sameynaysid inaysan ahayn wax weyn aan kuu sheegaa hortaada loo soo sameeyay maantana la sameyn doono
waxyaabihii ay khibradana bartay intaan difaacanaynay iyadoo halkan ay fadhiyaan ustaad caaqil iyo macallimiin kale oo aan sugaynay inay yimaadaan ay mudnaayeen inay halkan iyagu yimaadaan ma aanan cudur daaran mar kale ustaad caaqil oo cudur daaranaya maxaa yeelay sheekhiisa uu cudur daartaa marka sheekhayga waxaan kaga cudur daaranayaa inaan halkan soo istaagay anigoo rabo inaan tips la wadaago isagana qaybtiisa waan u dhaafi doonaa waxaad imaataa qaybta koowaad maanta oo aan innaga wax difaacanin difaacashadana aan la gaarin qof kasta waxaa jira wax perceptionkiisa ka guuxaayo ama waxa uu isaga isweydiinayo waxa uu isweydiinayaa waxa ay tahay cabsida qof kasta waxyaabaha uu isweydiinayo waxay tahay cabsi ama waxa uu dareemayo waa fearness maadaama ay cabsi kugu jirto fearnessna aad dareemaysid cabsida halkaas la egna oo qof kasta dareemayo horeyna uu soo dareemay waxaan rabaa in halkan ka aragto cabsida horta inay tahay wax jira qof kasta oo bini aadamna ku abuuran laakiin waxyaabaha laga cabsada kala duwan markaan aragno research-kan halkan ka muuqda waxa laga sameeyay diraasadan dalkan Mareykanka waxa la baaray dadka adduunyada ku nool oo dhan hadii hool la isugu geeyo qof kastana hal su'aal la weydiiyo su'aasha la weydiinayaan ay noqoto what people fear most dadka waxa ugu badan ay ka cabsadaan maxay tahay jawaabtooda intan kaliya ku koobnaan doontaa laakiin the most dangerous one oo midka ugu daran noqon doono waa presentation-ku inay ka cabsadaan adigana waxaad u socoto waa presentation nooc kamida nooc presentation kamida wuxuu yahay one to one presentation adiga inaad adiga isla fariisano danna aan buugaaga ka weydiiyo su'aalo dhowr ah su'aal weydiintaas oo buugaaga ku saabsan waa presentation dadkuna way ka cabsadaan adiga kama baqin dadkoo dhanna way ka wada cabsadaan laakiin waxay ku kala duwan yihiin cabsidooda si u saydareeyaan si u maamulaan si ay effective solution ay u gaaraan waxyaabaha sidoo kale dadku ay ka baqaan inagan aan ka cabsanayo geerida kamida waxaad arkaysaa research-ka marka la soo gabagabeeyay 75% boqolkiiba 75 dadka ugu badan ee hoolka ku wada jiray ee research-ka su'aalaha laga weydiinayay waxay ka cabsanayeen public speaking-ka in one to one discussion uu sameeyo ama panel discussion inuu sameeyo ka hadda inaga u soconay presentation-kan la dul tagi doonana waa panel discussion-ka waxaan rabaa marka inaan ku suureeyo xaalad adigoo halkan taagan buugi difaacanayo su'aalihii lagu weydiinayo tiibka iyo triga aad isticmaali lahayd si ay successful u noqoto difaacashada noocaas marka horta waxaan rabnaa in ay isla ogaano cabsidaas hadda inaga naga dhex guuxayso wax noo gaara inaysan ahayn oo dadka oo dhan ay wada qabaan min Afrika ilaa America Afrikaankii joogay xamarkii ku noolaa 2 maalin ka hore ahayd dhacdo aad sadness u ah markii aan la kulmaayay anigoo magaalada dhex jooga magaaladan magisterkayga kadib sanadkii labaad ay bilaabanayo dhacdadii saddexaad ee aan noloshayda ku weyn lahaana waa la kulmay walina waa noolahay diyaar ah oo macallin la ina si ahaado macna saddex maran 2 sano gudahood risks Abdullahi Isaaq lagu soo duugi lahaa ina wajaho macna walina waxa diyaar ah beerta banaadir ina imaado prestation ku jeedin aan ku qanciyo buugaaga ina difaacato adigoo faraxsan fearness-kaas aniga way soo maray waxa arki doontaa maxay ahayd fearness-kaas marxaladii aan inaga ka soo gudubnay su'aalihii ugu darnaa ee aniga soo wajahay tiibka iyo trigii aan uga badbaaday su'aalahaas laga yaabo biri adoo buug difaacanay inaad aniga soo wajahdo adna buug iga difaacato galabtana aan ku qishay tiibka iyo triga iga badbaadi lahayd hadii kale iga badbaadi mis buugaa ku cilna waxa kaliya aad ku badbaadayso waxay tahay tiibka iyo triga 8 technique halkan ku qoran inaad ilaaliso kuna dadaasho sida saxda ahayd inaad uga faa'iideysatid next qolka wax lagu difaacanay horta qaabkaas uu eegyahay waan jeclaa macalaas shadiid inaan qaadano aan isticmaalno ee hoolkeena qaacada jaamicadda laakiin picture-ka oo ii suura gali waayay aan frame-kan u soo qaatay buugga marka la difaacanayo waxaan rabaa horta inaad ogaato xaaladda saan waabis daba jeexyo meesha saaran ma jiro rafaad meesha yaala ma jiro hal macallin kursi ku fadhiyo adigana kursi aad ku fadhida labadiina kaliya sheekaysanaya bas qofkan hadda kula fadhido saad ula fadhidid leeyahay marxalad ka duwan meesha ma jirto ilaahu waxa la arkaa kan koowaad ee maxay ahayd dhoolatuska lagu sameeyay
si ardadu ay u ogaadaan waxa meesha ka jiro aan marxaladan ka yarad gedisan bas kaasna wuxuu sameeyaa public defense oo amaam al-jamaahiir bulshada hortoodu soo istaagaa same question isa la weydiiyaa waxa aad u bogaadinayaa su'aalaha ardadu la wadaaga su'aalahaas boqolkiiba boqol waa su'aalaha ugu muhiimsan ee intaan panel arkay la isweydiiyo waxa u malaysaa dadkii panelka fadhiyay inay soo qasheen oo ay su'aalaha ardada soo siiyeen maxaa yeelay bari su'aashii aan ku weydiin lahayn haddaad haysataa laakiin haddana waxa laga yaabaa adigoo su'aashii haysta inaadan bari jawaabta garanin maxaa yeelay sida looga faa'iideysto optimization-ka saxda ah haddaadan haynin jawaab sax ma bixin kartid ardadayna imtixaanka gelaysa waxa lagu xantaa waxay u dagaalayeen maxay ahayd oo imtixaanka waa looga kansalay 6 maadee laga soo tagay waxa xaqiiqa hadda hadii aniga maadaama aqbal defense iga difaacanayso 8 su'aal oo bari aan ku weydiin doono hadda ku siiyo xaqiiqa waa ma baranaysid sababtoo ah qalbiga bini aadamka ma xasilo until unless cheating uu sanjeebka uga jirin nolosha waxay ku qanacsan tahay lacalla back up haddaad isfuran weydo lacalla ku baxso macna su'aashan waxa laga yaabaa ama inaad isdhahdado jaanis inuu ku soo maraa la arkaa oo su'aashaas la xiriirta deelna aad ka faa'iideyso successna aad ku noqoto aniga ahayd mid ka mid ah fursadihii aan u shalaayay way aad wax u qishi weysay fursadaas waxay ahayd intii aan diraasada baranayay waxaan aad u nacbaa qishka ee inaan jiitin sameeyo laakiin hal maalin waa u shalaayay ilaahayna hay'adan bidhaa Ramadaan waa ducada muslimku waa la ajiibay waxay ahayd macallin imtixaanka nawaardiyeenay wuxuu noqday ciyalka xaafadda wuxuu noqday macallinka ardadu ay jecel yihiin ardadu laba marxalad waa macallinku way jecel yihiin waxay ku jeclaadeen isagu u rooyaha macallinku way jecel yihiin iyagu u rooyaha macallinkii ardadu waxa la waayay galaaskii aan ku wada jirnay imtixaanka waaxid dhaqaaqa imtixaanka ka baxo dhammaanteen waxay heshiis ku ahayn inaan imtixaanka wada fadhino ilaa 3 saac laga gaaro qofna uusan dhaqaaqin eray inaga waxa isticmaalnaa ku adkeys la dhaho ma jirto ku adkeys macallinka maadaama uu adag yahay waxa lagu heshiiyay inagana aan ku adkeyno macallinka markuu xaaladii bixin waayay ramadaankan oo kalena way ahayd galabna imtixaanka waa la galay gabalkiina wuu dhici rabaa meelahaasna wuu hooyanaya macallinka magaalada geeskeeda wuxuu ku qasbanaaday ardada inuu dhaho albaabkan istaaga qof taxarruk sameyn kara ma lahan qof hadli kara ma jiro qof kasto imtixaankan ku jiro waxaad haysato hub la soo bax laakiin no talk hadal ma jiro hubkaaga la soo bax laakiin cidnaha la hadlin ana ma cindi silaax there is no hub ana hub ma haysto laakiin dadku huwa wada haystaan saaxiibkay igu dhow hadaa weydiyo aan hubkaaga igu caawi heekiisi waa isaga u baahan oo ku dagaal tagi rabo anigiina hub ma haysto ومالكي أن استحي واي أجيتك وسوق هذا ويد سعد ما أنت وبد بعده ما دري أنجلي environment يا هيت environment ما يبي هذيك environmental management هنا ليهدين ما درس إلا هذا I hate هذا ونعب هاي محايا الواحد كلامه من عينه background الجغرافي الملهي ما دام أنا background الجغرافي لهاي ما أنت وأنا جيت كان يبال كان الله شيء كيا عيد يبحث الله شيء كيا محايا تو دهت يروح ترى بدل الله شيء كيا waxaasna waxay u baahan yihiin maxay ahayd qof background oo geography leh marka waxyaabaha ku keenna waxay ahayd qolka marka timaadid oo defense room-ka adiga iyo macallin kaliya wada fadhiyo meesha ee marxalad ka duwan meesha ma jirto marka halkaas aad fadhidid marka waxaa jira la rabo inaad adiga ku dadaashid ilaalinteedii horena waxaan ku dhahay tipska aan kula wadaagi doono 3 qaybood kaliya noqon doonaan mid waxay noqon doontaa inta aadan qolkeena soo gelin difaacashada ka hor waxyaabo la rabo inaad ilaaliso ku dadaasho mid markaad noo timaado la rabo inaad ku dadaashid markaad baxda kadibna as a researcher waxyaabo la rabo inaad ku dadaasho 8 tip qodobkan koowaad markastana waa soo qaadanaa maxay ahayd maadaama ramadaankii lagu jiro baryada ilaahay inaad ku dadaasho ilaahayna aad ku xirmato wixii aad ilaahay weydiisato waayimaysid horta ilaahay inaad gacmaha u taagatay aad dhahdo ilaahu bal imtixaanaad difaacan rabaay imtixaankaas Allah ii taysiiri maxaa yeelay imtixaanku waa iska imtixaan adduunyo ma aha imtixaankii aakhiro aan lahayn revision kii aakhiro wax revision oo hadeertaan aad diyaarinayso imtixaanka aad ku galaysid kuma horyaano cibaadadaas revision kuwa haddii ay ku hagaagto salaadaas adigu waa hagaagtay haddii ay ku hagaagi weysana kuma hagaagin haddana adigu waxaad jaanis u sii haysataanbo waxa la idin qabtay programkan
aniga iyo dadkii iga sii horeeyay ustaad caaqil iyo macallimiin kale hada sii waraysato jaaniskan ma helin intuu macallinku soo hor istaago macallin banal ah intuu hortaada yimaado kula wadaago experience ku saabsan maxaa dhacayo maalinka buugga la difaacanayo maxaa lagu weydiin doonaa marxaladdu say noqon doontaa cala aqal waa qalbi deganaan qalbiga ku dagaay dhowr shay oo mugdi kaaga jira iyo qumaad kaaga jira lagu muujinaya su'aalahana waxa lagu leeyahay waa su'aalaha ugu muhiimsan ee adiga lagu weydiin lahaa bari marka waxaan rabnaa inaad Allah subhanahu wa ta'ala ku xirnaato oo ka hor intaadan hoolka soo galin en buugan tirada badan ee dhowr iyo 70 page ka kooban aadan isku daalinin ilaahay inaad dhahdo Allah buugan ii taysiiri si qalbi ah sababtoo ah ramadaanku waxa la yiraahdaa qof kastoo mu'min oo muslim ah maalin kasta waxa u sugnaatay duco uu ilaahay ka ajiibayo dad ilaahay gacmaha u taagato ilaahay wuxuu ka xishoonayaa adoonkiisa gacmihiisa oo maran inuu soo celiyo waxaad weydiisanaysana waa wax un khayr oo cilmi ah inama al-a'malu bin-niyyat wa macnaheedu siyaasadda baranaysa ilaahay hadad bariso bariyadaada la aqbali maayo maaha macnaha siyaasaddaada iska baro IT-daadana baro dhaqaalahaagan iska diraasay laakiin ilaahay gacmaha u taago inuu ku taysiiriyo difaacashadaas maalinkaas ardada qaar intaysan hoolka soo galin waxaan xasuustaa waxay akhrisan jireen wajacalna min bayni aydihim saddan wa min khalfihim saddan inaga nagu dayeen mogta nabi ilaahi maxamed aayadaas lagu soo degatay marxaladii iyo tafsiirkii ay lahayd waa naqaana iyo laakiin waxay ka wadaan macallinka marka soo hor fariisato hurdaha qabato markuu hurdana su'aasha uu ku weydiiyo si uu garan waayo way uu ku evaluate gareeyo marka adiga saddan ka tarabto soo akhriso laakiin ducayso intaadan meesha soo gaarin si ay kugu fududaato qodobka labaad oo intaadan meesha imaanina waa diyaar garowga oo kan maanta sameeynayna uu qayb ka yahay diyaar garowga markaan leenahay qaybo badan oo isugu jira waxa ugu muhiimsan midka mentalka horta mental ina u diyaarsanaato oo adigoo maxay ahayto defense dheega joogo dadka hortooda inaadan maxay ahayto ku hurdin adigoo penalty ag fadhiyo qofkii penalistiga ah oo ku wareysanayo wadaad ka soo kale hadii aad noqoto iska hurdo meeshii su'aal laga weydiin lahaa hurdo aad gasho oo maxaa yeelay xalay oo dhan waxa ku dhafreys 75 page meesha marka la soo fariistana waxaas waxba kama jiraan 75 page ay soo akhrineysay literature review-gii tirada badnaa ee soo diraasaysay jaartigii ay ku heysay 25 gabdhay ahaayeen 45 rag ay ahaayeen dadka soo wareystay 70 page ay ahaayeen 60 magister ay wateen degmada Hiliwaay ahayd degmadii case study-gayga markaad meesha soo fariisato sheekadu way isbedeli doontaa adigiina xalay oo dhan intaasad akhrineysay waxa la rabaa academically waxa waaye janib ilmiga oo research ku saabsan ina u diyaarsanaatid researchka cilmigiisa waxa kamid ah su'aalaha ardada qaar la weydiiyo waxa kamid ah research maxaa la lahaa macallinka wuxuu qiimeynaa ardaygan hor fadhiyo muxuu u qalmaa in la weydiiyo waa sida presentationka caadiga oo kala habis waxa laga yaabaa buugaaga in lagu weydiino lagu dhaw research maxaa ka taqaanaa sheekadu markii la ogaado inay fashil marayso waxa la dhahaa qofkan cala aqal research cilmul bahthi wuxuu ka yaqaanaa markaas waxa lagu leeyahay research maxaa la lahaa sample iyo population maxay kala yihiin hadii aadan aqoonin the basic understanding of research methodology you are nothing hadaadan aqoonin basic research methodology-ga oo academically aadan u diyaarsanayn waxba meesha kama keenaysid laakiin academically marka u diyaarsanaato mentally waxa ka wadnaa hurdo kugu filan inaad heshid intaadan buug difaacashadan soo aadin 2 habeen iyo 3 habeen ka hor buugdadaadu inay kugu wanaagsanaato maxaa yeelay qalbigaaga xasilaayo su'aal kastoo lagu weydiiyana maskaxiyana u diyaarsan tahay jismiyanka ardada isku mashquuliyaan marka jismiyanka waa naqaana gabdho inay soo maraan meelihii la mari jiray oo carabaabi karin wiilashu inay taayigooda soo xirtaan koorkoodina ay soo qaataan dabcan waa physically waxa inta badan dadku ay isku mashquuliyaan physicalka waa laakiin physicalka muhiim maaha guarantee aan hadda kaaga dhigaya mana physicalku waxa much more important academically and mentally hadaadan suud wadanin qolka inaad soo gasho cid ka diidayso ma jirto laakiin waxay affected garaynaysaa way of professionalism kaaga sababtoo ah point criteria ardada lagu qiimeeyo waxa kamid ah dareyska ay xiran yihiin dareysku uu xiran yahayna ma aha koor la inuu soo qaato ustaad caaqil oo maamulka jaamacadda kamidana uu nala fadhiyaa waxa uu noo sheegi doonaa isaga markii kelmadiisa uu gaaro jaamacaddan horseed hadaadan suud soo qaadanin buug difaacashada in laga ceyrinayo I think intii aan anigu soo guda jiray
lama kulmin dhacdo noocaas ah laakiin waxaa la rabaa professional waa naqaanaa qofka markuu diyaarsan yahay uu maxay ahayd u soo diyaar garoobo inuu shaqo qabsado habkii uu qabsan lahaa shaqolkiisii marka kaliya waxa laga wadaa dharkii jiifka leh soo xiran dharkii jiifkii ha soo qaadani dharkii aad maxay ahayd bakaaro way shaqaysan jirtayna noo soo xiran laakiin waxa iska dhigtaa qof xoogaa yar berbeerad oo diyaarsan saaka inuu buug difaacdo waxaan dhaanay mentaliga iyo academicalka uu ka muhiimsan yahay physicalka maxaa yeelay physicalka waa waxaan iska muuqdo in allaha la yanzuru ila suwarikum wala ila ajsatikum walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum ilaahay moogtahay qalbigaagu daalacanaya haddii sheekadu ay ahaan lahayd qof kastoo caataa salaadiis lama aqbalay ani wax badan aan laga aqbal lahayn haddii ay noqon lahayd laakiin ilaahay agtiisu kriteeriyada la isku evaluate garaya taas bay ka duwan tahay qalbiga iyo camaasha qofka uu qabanaya lagu qiimeeyaa marka qodobka labaad waxa uu ahaa qofka intuu isdiyaarin karo waxa cilmiga ku saabsan inuu iska diyaariyo mentally inuu u diyaarsanaado sidoo kale maxay ahayd to physical kana uu isku diyaariyo next pointiga saddexaad waxay tahay intaadan meesha imaanin aan laga rabo inaad ilaalisid practice-ku dadka si badan ay u sharxaan practice-ka waxa ka mid ah halkan inaad imaato on maanta practice gareeyo su'aalihi ku weydiiyo ardada hortoodna aan ka dhaho ardaygan intaas u qalma ilaahu waxa la arkaawo buundadii aan kugu evaluate garay inay run u dhawaato oo isla buundadii ustaadku soo gaaray isla buundadii inay dhacdo oo buundadii hadeertaan ani aan kugu evaluate garay naftigeeda inay noqoto buundadii saxda ah aad achievement garaysid maxaa yeelay practice-ka tirada badan ardaygan wuxuu ka baabi'in doonaa research-ka sameeyay nervous-ka tirada badan uu dareemayo hadda arday kasto meeshan fadhiyo buugiisu wataa xaafada markaad tagtana sariirta dhinaceedu ku saaran yahay jabtariska markaad aragtana waa sii naxdaa graphics-ka muuqdana way ka sii daran yihiin reference-ga tirada badanna waa sii xifdisaa oo waxa isweydiinay reference-gan meesha ku qoran lagu weydiin ardada qaar waxaan arkayay page number-ka ay xifdinayaan xitaa page number-ka wuxuu ka baqayaa in la weydiiyo page-ka 36 maxaa ku qoran warninkii panel-ka fadhiya he don't know isagoo panel-ka fadhiyo ma yaqaan page number-ka aad ka hadlaysid laakiin isagoo wuxuu yaqaanaa basic concept-ga la xiriira ciwaankan waxaan rabaa marka inaad wax badan practice garaysid maxaa practice garaynay marka waxyaabaha practice garaynaysid waa 3 chapter midkood midna waa iska dhaafi absolutely laba kamid ah xitaa aan gaarsiiyo laba kamid ah sidooda isaga dhaaf sababtoo ah ustaadka waxa u maleynayaa in leedin la wadaagay su'aalo dhowr oo ardadu ay dhexdoodii iskula wadaagayeen su'aalahaas sidooda intooda badan ardadu waa la weydiiyaa su'aalahan waxaan ka hadli doonaa tips naftigeeda aad u akhrin lahayd diyaar garowga marka sameynayso oo practice-ka aragti inaad sameysid chapter 1 ka waa number 1 markaad practice gareynayso waxa kamid ah carabkaaga inuu barto ciwaankaaga ardada qaar ciwaanka la weydiiyaa buugu la soo boodaa soo ciwaanka uga fiiriyo ma ku dhawaaqi karaa the effect of employability skills on student success waa xasuustaan ciwaankayga baajka kaas wuxuu ahaa employability skill ardaygan jaamacadda ugu dhameeyay wax buu bartay khibradda skill-ka uu leeyahay iyo shaqo inuu helo xiriir ma ka dhaxeeya ardada magaalada oo dhan survey noocaas u ahaa laakiin aad hadda ciwaankaaga hadii inta lagu weydiiyo lagu dhaho ciwaankaaga muxuu yahay waxaan huwa 99% ardadu waxay fiirinayaan buuga yes or no waxay fiirin doonaan buugoodii si ay u xaqiijiyaan ciwaanka waxa uu yahay labo objectives-ka ciwaankan uu ka hadlaayo inaad ogaatid ciwaanka de waa ogaatay ciwaanku waa xyz ciwaanka markuu noocaas yahay ciwaanka wuxuu leeyahay objective kalifay in la sameeyo adigoon wax kale isku wareerininbo specific objective jira iyo general objective jira iska ilow waxa la listid garaynayo cid ka rabto ma jirto laakiin waxa laga rabaa what is the main objective of this study ujeedada ugu weyn ee daraasadan aad u sameysay maxay tahay maybe inaad hal objective ay tahay oo purpose-ka iyo ujeedada ugu weyn ee daraasadan loo sameeyay waxa ay tahay inaad saaxiibka ama saaxiibta aad ku practice garayso macna aad dhahdo ciwaankan aan wax ka qoray sababtan iyo sababtan aad kaliftay inaan wax uga qoro dabtarka koowaad ku jira 3 statement-ga waxa la dhaho oo problem statement-gu sida caadiga research-ku wuxuu dhigaa ideal-ka iyo actual-ka iyo gaabka ciwaankaaga ina kala taqaanid ideal-kii ciwaankan actual-kii iyo gaabkan banaan
ee keenay in diraasadan la sameeyo waxa ay tahay inaad ogaatid qodobka kale wuxuu yahay significance-ga waxaan ka wadnaa benefitiska waxyaabaha ugu muhiimsan ee buugan laga faa'iidayo haddii dadku ay akhriyaan ama ay diraaseeyaan maxay tahay su'aashaasaa marka dhowr nooc dadka loo weydiiyaa waxaa ka mid ah ani habka la ii weydiiyey waxay ahayd adduunyada shalay si ay ahayd maantana waa si kale buugaaga waa dhammayday waa difaacane maxaa soo kordhiday waxaa arki doontaa odayga aan magisterka ka difaacanay he was 93 years old wuxuu jiray 93 sano wuxuu ahaa chairpersonka penaltieska waxaan ku difaacanaynay si public ah ma ahayn sida hadda oo dhag isku sheeg ah oo one-to-one interview-ga wuxuu ahaa public chairpersonka wuxuu ahaa Dr. Rafiqul Islam he was 93 years old waxaan ahayn 17 students oo Bangladeshia iyo inagoo Soomaaliya keligayga maalinka Soomaaliya talaadan difaacday buugay wax xasuusta su'aasha igu adag waxay ahayd diraasaad samaysay buugaagana waa difaacane adduunyadu maxaa iska bedelay shalay xaalada lagu jiray maantana xaalad kale la gaaray maxaa soo kordhiday imagine the su'aasha lagu weydiiyo what will be your response jawaab celintaadu maxay noqonaysaa adiga iyo maskiin oo Soomaaliya waliba Ingiriiskii al-abaadir ku hadlaayo ama al-imraan dhaho maxay ahayd luqad Soomaali ama ku difaacanaynin brof 93 jir meesha uu fadhiyo candhoofta si laqaayo brofyo kale ay hareerihiisu fadhiyaan there is no a single scholar from Somalia واحد أخويها نو صومالي وكنت دفاعي أنا ماشي مجوجو الحمد لله لكن ماشي وحالة فريسيا سوبرفايزر كان سؤال عليك وقت كاتو إسقى تيسيريو facilitation وقسمية محايا لو حمسول كابو قال كلمة هي عليك يسقى لبدين ودي كنا حياة هدي مجا حمي إصابة هذا إسقى أنا مجا حمي ده ما ضحك سعران تاعي إسقى يا مركب وحوي تيسيرية براف كسؤال وحا وكوضه سؤال شو كود significance of the study إنك هذا chapter 1 كون لوجينا وحكوجر significance of the study أهمية بوغن أهمية الدراسة أردت كستوم ماشى فري هذا بوغيس هدام فيريو هل شيء يجرد كم كودتهم شيء وحوي هاي أردت إقدم بيسو سي عوان كان وحوي فايدان مجرد أمس مجرد أردت إقدم بيسو هذا researchers كروا بوغان إني وحكا قران سو ريفرنس ugu noqdo iyaguna ay soo xigtaan point kala qof buugiisa uu ku jira ma fadhiya meesha please raise your hand hadii uu jiro waaxid meesha fadhiyo ee buugiisa ku qorneen qodobka hadda aan sheegay oo ah buugan waxa u diyaariyay oo muhiimad uu leeyahay ardada iga dambeeyso other researchersku inuu reference u noqdo qof kasta ka soo wata bis لكن كاس ما هي وجدة أوين هيك كلا إستقر ربع إنه وحقره هدور ربع كورة إنه صمية دراسة عصب وأن هراي لو صميين إلى النوعية الريسيرش كوحكم ده from scratch research لقى بيلعبه get hosties أنت لا فريستو عوان لألفه دنا حل كيس للراديو وحيد لو ده يدونا ومط لبعته كل عادي أو كادي لبعته كادي على الريسيرش كاس ومط ده وحي وريري كادي وأنا كلامه أفعل بيجو بولا ملاينا ينو يعني إنجليز كنا وايورينكي كذا وردي أرضية وحوسة research كيس وحكوسة بسنا حل وهلي ده كذا بس بالفير research definition كيس وحوها systemized effort to gain new knowledge أما إلا هلا solution problem جري لحاليو هدي problem وسن جري research مجرو عوان كاغا فيري بوق وادا ما يسي تضواتي شن بيجو كوبين هاي وحن بارسان تهاي حل هذا صوصار رسالة مجرم قف كست هذا بوجيسي whatever عوان كان وحده دونه هنقضه أما IT كدياري أما public كدياري أما business كدياري وحكوا ذا سمنتهين مشكلة حلها لي أما فرصة دلو افتيمي بس رسالة كلمة وياله الله بدأ سلوى مركب حلقة ربع سؤال نوع عصو كلام مركب chapter 1 كان وحكوا جر عوانه significance of the study سؤال شو حلقة ربع مركب كجوابي إن تكهذا الشو مشكلة ده إيه بربلام كحل وهلي ديدي كبيرة تيجي إيه بولشة فايدة أولا ده تصال هذا أرض يا وحكد يعرنا يا عوان كيسي
doorashada electionka saameynta ay ku leedahay mass mediaha ciwaan ka mid ah ciwaanadii aan arka ku jira saameyn ma isku leeyihiin warbaahinadan iyo electionka la rabo in la galo 2020ga macnaheedu haddii orientationka bulshada wax laga bedelo bulshada lagu dhiirigeliyo inay sameeyaan maxay ahayd doorasho hal qof iyo hal cod ah saameyn ku yeelanayaan qolyahan media absolutely researchka hadda canuga wuxuu soo saaray positive impact isku leeyihiin adiga marka shalay waxaad dhihi kartaa adduunyada ma aysan ka jirin dhacdo noocaas ah ama cilmi noocaas ah laakiin maanta aniga soo helay diraasadan markii aan sameeyay kadib sorry then waxa ku xiga chapter 2 absolutely difaacashadan hadda caadiga 99% ardaydu lama weydiiyo way aan loo weydiinaynin ardaydu waxaan loo weydiinaynin waa lifaaq hore u jiray oo ardaygan internet ka soo qaatay hal arin ay jiro marka buug kasto qoran oo hadda halkan yaalo wuxuu ku saleysan yahay aragti iyo theory kaliya waxa la rabaa inaad xasuusnaato what kind of theories uu ku base gareysan yahay research-kaaga bas laakiin ma aha waxa meesha ku qoran oo literature review-ga dhan ina ogaato literature review sida caadiga waxa laga qoraa ciwaankan dadkii hore wax uga soo qoray adduunka maxaa laga yiri content-gan maxaa laga yiri dalkana maxaa laga dhacay kaas marka waa iska information guud ahaan chapter 3-ga ikeen waa the most important one kan hadii aadan fahmin buugaaga ma shaqeynaayo chapter 3-ga from base ka soo qaad research ma taqaanid buugaana difaaca rabtaa way sahlantahay buugaas inaad difaacato sababtoo waxa la isweydiiyay wax la isla og yahay waa tirada marna way yaraataa marna way badataa iyadoo ay ku xiran tahay waqtiga iyo time-ka tusaale chapter 3 nooca diraasad asamayso waxay taana waa taqaanaa nooca diraasad saddex nooca ugu muhiimsan ardadan galaaskan fadhido oo dhan ciwaankooda hadii la isku dardaro aniga waxaan aaminsanahay descriptive study waa 99% arday galaaskan ku jira ee diyaariye qualitative ma jira please raise your hand ila noocyada research waxa kamid ah qualitative research right arday qualitative wax ka qoray haduu jiro gacaniita qualitative research ku waa nooca ugu adag qof inuu research sameeyo maxaa yeelay isaga ma aha sheekadan oo interview-ga maxay ahayd sheekadan questionnaire-ka sorry sheekada questionnaire-ka oo intaad warqad iska soo qorqorto tick la iska soo saaro then aad SPSS kula cararto aad dhahdo motivation iyo employee performance waxay isku saameeyaan 1 2 3 4 aad u dhiirigelinaya dhinacna aadan u amaanaya dhinacna amaantan kala laawanaya ardada motivation-ka wax ka qorto buwaagta ugu badan ee ardada ay difaacdaan waa motivation iyo employee performance yes or no laakiin waxa kala duwan habka ciwaanka uu qoran yahay nin wuxuu qortay reward-ka iyo employee performance maxaa ka dhaxeeyo nin wuxuu qoray motivation iyo organizational performance maxaa ka dhaxeeyo nin wuxuu qoraa motivation iyo growth maxaa ka dhaxeeyo laakiin isku soo wada duuduub qofkan inuu qanacsan yahay iyo shaqada inuu qabto maxaa ka dhaxeeyo marka iyadoo diraasadu ay noocaas ahayd nooca diraasad ay sameynaysid nooc cusub maaha diraaso hore u jirtay lad wax ku soo kordhiday oo wixii hore loo sheegay la sii qeexitaan la sameeyay bas oo diraasadan hore loo sameeyay research y iyo research x sameeyeen waxay soo heleen findings x iyo findings z adiga waxa soo heshay iyagu waxay soo saareen farqi ma u dhaxeeyo mise waa isku wada mid research design-ka marka kamida chapter 3-ga waxa sidoo kale ugu muhiimsan ardayga inuu ogaado which method uu isticmaalaya si uu conducted garayo research-kan inagoo dhan waxa noo qoran questionnaire yes or no qof kastoo meesha fadhiyo 99% waxa u qoran ani waxa isticmaalay questionnaire qof observation u qoran ma jira oo baxay meeshii tagay personal observation-ka direct observation-ka wixii ka soo baxay computer intuu dal fariistay kadibna qoray kaas waxa la lahaa direct observation laakiin annaga ugu badan waxa noo qoran waxa isticmaalnay method-kan maxay ahayd questionnaire-ka then questionnaire-keega wuxuu ahaa mid closed ah xitaa questionnaire-ka ardadu ay wataan dhan open maaha qofka su'aala u qortay then tick out sameeyay wixii soo baxaad analyze garaysay bis then markaad ogaatid intaas
wuxuu kugu sii xogo muhiim ah inaad ogaatid waraysigan dadka lala soo sameynayo waa dad la dhaho dad target populations ah maadaama ay target populations yihiin ardadu waxay isku mashquuliyaan qaacido la dhaho Slovenis formula wayna soo xifdiyaan wali hal arina ku damaanad qaada difaacasho macallimiinna way fadhidaan difaacasho qof buug difaacanayo aan la ogolayn inuu buugiisa fiiriyo adduunka meel ay ka jirto ma jirto intaan diraasad baaray buugaaga waxa lagu ogol yahay inuu meesha ku saaran yahay waxa meesha ku qoran adi aad difaacato defensiga marka lagu leeyahay waa weerar iyo difaac adi marka difaac ku jirtid kubadda halkan ay ku saaran tahay buugaaga meesha uu saaran yahay kaliya waxa laga rabaa justification why waxaan meesha ay ugu qoran yihiin why resultigan uu soo baxay why Slovenis formula uu isticmaashay like qof waxa arkay wuxuu isku wareeriyaa Slovenis formula equal n capital divided by 1 plus n e square e waa error 5% na waa qof kasta kaas uu wata hadda marka bari weydiisid qaacidadaas uu sheegaa qaacidadaas bal la isku wareerin meesha ay kugu qornaato buugaaga hadaa fiirisid oo su'aasha ay sheegtid wax maanicaya ma lahan chapter 3 waxa sidoo kale ku jiro validity and reliability su'aashaasna qofka public defense-ga tagi doono inta public defense la sameyn jiray waa la isweydiin jiray waxa waaye research-ka waa sameysay ma la aamini karaa ma lagu kalsoonaan karaa inuu yahay wax reliable ah haddana validity ah maxaa caddeeyo oo maxaa u ah symptoms oo lagu fahmi karo research-kan waa sameysay in aad iska buuxbuuxsatay inuu yahay research jira maxaa caddeynaya waa su'aalkiya maybe chapter 3 markaad aragto aad isweydiin doontid su'aalaha ugu muhiimsan way ku jirtaan chapter 4 kuwa graph iyo chart is no need cid ku dhahaysa malaha graafkan waxaana ku qoran maxaa laga wadaa inta research aan arkay laakiin waxa la isweydiiyaa chapter 5 maxaa soo baxay maxaa tala oo soo jeedisay research sameysay research-ki maxaa ka soo baxay solution-ki waa xalkii uu soo baxay dadku maxaa tala u soo jeedisay bis marka chapter 4 kaas isagana meesha isaga tagi doonaa 5 kan dul tagi doonaa qaybta find the keys kan ka aqrinaynaa ama qaybtan discussion ka waxa la dhaho discussion kaas waxa ku qoran saddexda objective ama afarta objective ee hore aan soo sheegatay waxa ka soo baxay please waqti badan iyo kaaga bixin meeqa rag ah meeqa dumar ah muhiimadu taas ma cilmi baarista loo sameeyo muhiimadu waxa waaye dhibaatadii aan soo sheegay xalkeedu waa 1 2 3 marka waxa isku mashquulisaa xalka objective 1 waxa ka soo baxay find x noocaas ah objective 2 waxa ka soo baxay find x noocaas ah adoo isticmaalaya numbers tusaale 80% dadkii waxa ay soo baxday tira intaas la eg macnaheedu waxay u dhigantaa sciences waxa ku sheegi doonaa waliba macalinka meesha fadhiyo aqoontiisa research meesha ay la eg tahay ardada qaar waxa laga yaabaa halkan fadhido inay aaminsan yihiin macalinka meesha fadhiyo inuu malakul jibriil yahay midaan ku damaanad qaadaya marka galabta macallimiinna way fadhidaa kulley commentigoodu way heli doonaan panelka marka la fadhiyo aniga inta badan dhowr panel aan ka qayb galaa buug kasto ani aan qabto cilmi iyo aqoon uma lihi marka loo barbar dhigo ardayga mar labaad kugu celinaya research ku waan aqaanaa waa sax laakiin diraasada uu sameeyay walaalkay caaqil aniga cilmi iyo aqoon uma lihi haddii la isbarbar dhigo aniga iyo isaga yes or no maxaa yeelay isaga wuxuu diyaarinayay 4 bilood habeen iyo maalin waqtigiisa wuxuu geliyay ciwaan la dhaho the impact of mass media on election anigana ma aqaanaba waxa la dhaho mass media iyo election laakiin waxa aqaana research methodology waxa la dhaho basic concept oo research aqaana marka ay soo hor fariisato kaliya waxa ku weydiin doona ciwaanka buugaaga muxuu yahay way ciwaankaas aad u qaadatay maxaa isticmaashay ardadu qaar marka jahwareera ku furanbo horta waxa ogaataa adaab 4 bilood iska lahayd oo buugan 4 bilood soo akhrisay habeen iyo maalin gacantaada uu ku jiray macallinku waxa laga yaabaa before moments in gacanta loo geliyo bas daqiiqadaas le buuga inuu arkaybo kan ugu fiicana habeenka qaato macallin xamar joogan waa naqaana habeenka buug ma aqriyaba yes or no macallinku daalan yahay tacbaan way kala wareegan uu ku shaqeeyaa
hadduu ugu fiican yahay salaada markuu ka baxo laba mar isha ku dhuftaa macallimiin ay raalli ahaada wax badan ay sheegi rabaa ilan ardaydu waxay dhahan buugga difaaco adigoo faraxsan marka waxaan rabaa iyagoo faraxsan inay buugga difaacdaan adigu waxaan rabaa inaad ogaatid macallinka markuu meesha joogo buugga markaas uu qabtay diyaar garowgaaga chapter 5 an maraya waxaad ku dadaashaa recommendationka inaad aad u akhriso recommendations ku xafiican buugaaga listis inuu leeyahay ani waxaan soo jeediyay taladan iyo taladan maxaa yeelay ciwaankeyga waxa ka soo baxay natiijo noocaas ah dadka waxa loogu sii daraa tala maxaa soo jeedisay oo ciwaankan ku aadan dadku way isku wareeriyaan arday badan aan aragnay oo research for further study ka mid ah chapterka waxa ku qoran research for further study wax adag maaha ardaydu way isku wareeriyaan laba ciwaan oo kale hadaa soo kordhisid oo aad dhahayd waxaan tala soo jeediyay in ciwaankan wax laga qoro ceeb maaha waxa sidoo kale dhihi kartaa isla ciwaankeegi waxa laga qoro aniga waqtiga igu yaraa dadkii aan soo wareystayna dad yaray ahaayeen marka dad intaan ka badan ha la soo wareysto methodka aan isticmaalayna questionnaire u ahaa interview ha laga dhigo adoo ciwaankaaga la sheegay bas dad qaar waxay isku wareeriyaan ciwaan intee ka keenaamo kana waxa ku soo helay allow sahal kana sa u raadinay jaamacadda ka dambaysa aan u dhahay war ciwaan yaa sheegay waa qalin jabin rabaaye he ciwaankaaga la ku celbis waxaan dhahdaa case study noocaas aniga ka sameeyay area ka duwan in laga sameeyo aan soo jeediyay ama anigii waqtiga igu yaraa dadka waqtiga loo kordhiyo si ay diraasadaas u sameeyaan simple meesha waxa uga baxay practice-ka marka buugaaga waa haysataa meelaha aad practice gareynaysid waa chapter-iskaas chapter 1 key areas-kaas ah 3 oo meelaha aan ku tilmaamaya iyo 5 ko ah maxaa soo baxay maxaa talaha oo soo jeedisay ciwaankan maxaa further research ah oo sidoo kale la rabaa inaad ogaatid ardada qaar markay soo hor fariistaan dagaal inuu naga dhaxeeyo u malaysaa macallinka markaa soo hor fariisatid adiga macallinka dagaal ma idinka dhaxeeyo waxa ogaataa horta macallinkii adiga heshiis ay tihiin bas Cabdullaahi Isaaq ama Ustaad Caaqil oo taqaan leh marka soo hor fariisataan bal xoogaa yar si convertible ah oo simple ah macallinka isku day inaad isku fiirfiirisaan labadiina ardada qaar waxa laga yaabaa inay isnaaniyo macallinka hadaad kuurto ama si kale ku fahmaa laba arin ay macallimiinta isugu jiraan marka mid waxa waaye su'aal markuu ku weydiiyo hadaad uga jawaabto aqoonta isaga uu ka haayo double in ka badan waxa laga yaabaa inuu ku fahmo nin is iibinayo oo salesman ah oo isgadgadaayo aqoonta uu leeyahay macallinkana mid ka sii badan muujisanaayo dadku bani aadamka isku mid maaha individual behavior waxa la jiro dadku way kala duwan yihiin waxa laga rabaa be simple khayrul umuri awsatuha adiga dhulkana ha isdhigin xufrad ha isgelgelin godadka isgelin nin xayo noola tahay macallinka markuu su'aasha ku weydiiyo adigoonan isaan u fiirinaynin response-gaagana bixinaayo jawaabtii lagu talagalayna bixinaayo macallinkana iska ilaalinayo inuusan kuu fahminin salesman ah waxa laga yaabaa macallinka inuu isdhaho ninkan bal sheekada moogtahay luqadda dhalinyarada moogta waa baryahan aad isku bedeshay dadka qaar waxa laga yaabaa luqadda magaalada markaan wax yar aan dhex gashto waxay dhahaan ay Cabdullaahi Isaaq uu igu Ronaldaynayaan Ronaldes waa macallinkii uu ku garan mar qof Ronaldaynayaan waxa la rabaa su'aasha marka lagu weydiiyo simple answer inaad bixiso dhinaca kalena aadan maxay ahayto qof hoose aadan iska dhigin inteena badan dhalinyarada nahay wali aan teenage kama dhex bixin xoogaa yar qolkii diraasada kaaga wareebis waxyaabaha adiga dhagaha ku soo dhaco ani way ku soo dhacaan laakiin waxa ku kala duwanahay dawey loo tarjumo tusaale hada research muddo waxaan ku mashquulay dadku inaan weydiiyo maadaama research la dhahayo ay kamid tahay maadooyinka aan diraaseeyo aan dhigo saaxiibkay maxamed qadar bulshadu soo attentive ay ugu noqdeen within very short time waqtiya isagoo magaaladan soo galay hadda waxa arkay haduu isaga live soo galo iyo haduu Sheekh Cabdulla Arif live soo galo Sheekh Cabdulla Arif wali qaanamo haduu live soo galo keeda ay u badan tahay keeda qadarkay u badan tahay maama Xaliimo wiilkeed odagaas u badan tahay isagana ummadda cilmi iyo faa'iido u soo kordhinayo 1 2 3 la dhaho ma aysan jirin maalmahan uu fiicnaaday wuxuu leeyahay hadaadan soomin ma lagu cimaamadi karo isaga ku dhahay mugti dadkii waxay dhaheen bulshadu maadaama ay tahay bulsho adiga ku dhageysanayso in positive way uga faa'iideyso bariyahan uu bilaabay
intuu barnaamijkiisii howlihiisa uu wato oo dadku wuxuu ku dhiirigeliyaa haddana soonkii oo kale wuxuu dhahaa hala soomo maxay ahayd baash hala gashto waxbuu daldalaa isaga bulshada wuxuu perception-kooda kula wadaagay waxay ahayd social media attentive uu noqday markaad la sheekaysato intaan diraasada waday Xuseen Cabdi Xuseen wuxuu ahaa direct interview ninkan la sameeyay wadaadkaasna saaxiibo dhow ay ahaayeen waxyaabaha uu ii sheegay waxa ka mid ahaa one-to-one interview xitaa muusan ku ahayn saaxiibkay convertible ninka maanta arkay sidee Ronaldeska one-to-one interview xitaa convertible muusan ku ahayn laakiin wuxuu ahaa qof attentive ah oo bulshadu meelaha iyagu ay u badan yihiin oo dhan intuu diraaseeyay dhinacaas u soo jeestay adi marka macalinka marka isla fadhisiin yuusan ku fahmin nin noocaas ah jawaabtana bixi hoosna adigoon fiirinaynin oo aadan isdullaynaynin sida uu ku weydiiyay xitaa haddaad soo dhaweedo waa enough pointiga kale dadka markii su'aasha la weydiiyo waxaa ka maqnaato confidence-ga maba is aaminsana inuu su'aashan jawaabteeda bixin karo su'aashan jawaabteeda inaad bixin karto inaad aamintid waa qasab maxaa yeelay hadaaya waxaan kuu sheegay macalinka iyo adiga ku cilmi badan diraasadan la sameeyay maxaa yeelay macalinka diraasadan cilmi uma lahayn oo diraasadan adiga soo baartay dadkii wax ka faa'iidayo waxa kamid ah macalinka buugaaga intuu akhrinayo reader waa adigana waxaa taa presenter qofkii wax soo jeedinaya adiga waa qofkii la dhageysanaya adiga waa macalinka qofkii wax ku shuban lahaa adiga waa marka weel maran waa bis kaliya waxa laga rabaa ciwaankan adiga soo jeedinaysid adiga inuu ka dhaadhacsan yahay until unless uusan ciwaankaaga adiga ka dhaadhacsanayn confidence-gaas ma keeni kartid dadka qaar marka waxa iska dhexgala confidence-ga iyo maxay ahayd hadalka way is aaminsan yihiin laakiin too much fastest waa jawaabta markuu bixinayo tusaale waxa la weydiiyay buugaaga maxaa wuxuu leeyahay buugayga waxa waaye the impact of training on employee performance case study-gaygu waa nation and telecom diraasadeeda nooceeda waa descriptive waxaan isticmaalay questionnaire dadka aan wareystay waa niman iyo naago waxaa ii soo baxay trainingka iyo employee performance-ga negative effect waaye useless response waa jawaab zero ah waa cid kuu dirsata maysan jirin too fastest waa waxaaga jawaabaha noocaasa lama ogolo waxaa la ogol yahay haddii lagu weydiiyo ciwaankaaga muxuu yahay ciwaankaygu waa noocaas khalaas concise and very short waxa iyagoo kooban nuxurkina uusan ka marnayn waxa lagu leeyahay maxaa kuu soo baxay ardada ugu badan hadda panelkana waad arki doontaan waxaa la weydiiyay oo la dhahaa buugga inta la isku daboolo waxaa la dhahaa daqiiqadaad haysataa buuggaaga soo koob Do you think 75 pages in a 1 second, in a 1 minute, adoo Somalia, is it possible? Yes, of course. Hadday ka dhaadhacsan tahay. Maxaa sheegi marka haddii lagu dhaho hal daqiiqa haysataa buuggaaga ku soo koob macalinkana buuggu isku daboolay buugga waxaa jiro page la dhaho abstract. Yes or no? Abstract waxaa loogu talagalaybo waqti xumi hadday dhacdo inay macalinka ku filnaato abstract-ga inuu akhriyo macalinka 75 page buu akhrin karaa waqti uma hayo wuxuu akhrinayaa kaliya page-ka la dhaho abstract adiga marka waxa aad u akhrisaa abstract-ga abstract-guna literature review laguma qoro intaan hadda sheegaa lagu qoraa chapter 1-ka iyo 3-ga iyo 5-ka intaas ku qoran abstract-gaaga marka waxa leedahay ciwaankaygu wuxuu ahaa noocaas waxaan isticmaalay diraasa noocaas ah dadka aan wareystay intaas ay la akayd natiijadana ii soo baxday taladanna waan soo jeediyay ma ahla wa ma ajmal ya maxaa ka fiican intaas hadaa dhahay ciwaankaygu waa ka the effect of training on nooca diraasa waa descriptive instrument-igu waa questionnaire dadkaan wareystay waa 70 waxa ii soo baxay waa positive taladan soo jeediyana waa in la joogteeyo dhiirigelinta shaqaalaha si productivity-ga uu high u noqdo ciwaankanna hore loo sii kaxeeyo waqtigan kuma filnayn daqiiqad ma ii dhamaatay ii fiiri daqiiqad ma ii dhamaatay buugaygan waa dhameeyo intaas kaliya waa marka lagu dhaho you have a 1 minute you have to summarize all the details detailka oo dhan inaad soo koobto marka lagu leeyahay key areas ka laga rabo bis inaad dhahayd ciwaankaygu waa noocaas diraasadu waa noocaas dadkan aan soo wareystay in a whole macna dadkan aan soo wareystay natiijadana ii soo baxday
maxaa yeelay markasta waxaa jiro ciwaanka chapter 4ka correlation ku dhex jiro waxa soo baxay oo dhan lama sheegi karo boqolkiiba intan waxaanay ahaayeen boqolkiiba 80 ragay ahaayeen education ay ahaayeen bachelor ay ahaayeen waxaas waqtiga looma haayo diraasad akhrisanaysid waa laakiin waxa laga rabaa positive relation miya negative correlation miya waxaan xiriirka ka dhaxeeyay muxuu yahay iyo talada aad soo jeedisay waxa ay ahayd markii su'aal lagu weydiiyo too much fastest iska ilaali confidence iskana ku dadaal maadaama aan dhahanay macalinka isaga ma haayo qodobka kale wuxuu yahay xifdiga hadda su'aalaha ardada qaar la siiyay dadka qaar way xifdisan yihiin dadka qaar WhatsApp-ka ku haystaan waxay ku dadaalaan gaariga intuu saaran yahay uu fiiriyaa jaamacadda intuu soo socdo uu sii akhriyaa saaxiibkiisu wuxuu dhahaa su'aashan ii dhageyso qaarkood way isku dhageystaan do not memorize haddii aad xifdisid qasaarada ugu dhacdo ma soo kabsanaysid oo ku xaqiijinaya waxa ku tala gashaa af Soomaaliga meesha ku qoran af Soomaali kamac oo ka fiican adaba taqaanid ilaan soo buuga af Soomaali kuma qorna ciwaankaaga maxaa waaye ciwaankaygu wuxuu yahay waxaan meesha ku qoran waay buugan aad u diyaarisay buugan maxaa laga faa'iidaa dadka kale iga dambeeyay inay wax ka helaan bulshadu inay ciwaankan wax ka garato anigana inuu cilmi igaga kordho meesha ku qoran ilaaha kugu dhaarshay adi dhan maskaxdaas ma leedahay waxaan kuu sheegaa bani aadanka laba shay waa hardware iyo software those from engineers extremely sorry engineerada raalli ahaada wax yar luqadiinan galeen dadka bani aadanka laba waayo hardware iyo software dadkoo dhan waxay ka wada siman yihiin hardware-ka waxay ku kala duwan yihiin software-ka which kind of program you install adi programka installation-ka isugu samaysay noocee waaye laakiin ani maskaxaan leeyahay adi maskaxaad leedahay aragaan leeyahay aragaad leedahay kulligeen waa ka wada simannahay hardware-ka laakiin waxa ku kala duwannahay software-ka ani programka installation isugu sameeyay hadduu Windows 7 yahay adiguna XP uu yahay rangaraynta programkaas are the same absolutely no way maxaa yeelay which kind of updated version-ka yaa sita yaa kaaga dhow adiga marka waxa la rabaa dadka oo dhan waa isku wada mid wax way wada akhristaan laakiin waxay ku kala duwan yihiin hab fahanka macnaha qolyahan Bangladesh-ga iyo Hindida oo kale waxa lagu xantaa aad wax u xifdis badan yihiin macnaha maadaama xifdigoodu uu badan yahay buugan marka la difaacanayo waxa laga ilaaliyaa ayagu xifdigoodu marka inuu zaid u sii noqdo markaas wiil Soomaaliya intuu gabar yar jeclaaday oo Bangladesh Soomaalidu mogtahay meel walba ay tagto balaayadaas oo iska qabtaa from form 2 macna from form 2 waa laga yaabaa wax yar moota jiradaas anigu mar uu iska galay laakiin hadda waa ka kasbaday from 2ga marka soo gudubtid gabinkaas baaj u ahaa wuxuu baranayay electrical and electronic engineering triple E department baaj u ahaa xaafadu nala deganaa mucaashaqna uu ahaa yaraantiisu malaha ku soo barbaaray guri mucaashaq maxaa yeelay luqadda isaga uu sharxaayo iyo saad u fahamsan tahay waxaan difference weyn u dhaxay waxa laga yaabaa had dadka qaar markay ay jacayl ka sheekeynayaan ama luqad jacayl ay galaan dadka qaar waxba dareemayaan dadka qaarna haday halkan yimaadaan meelahan bidixda iyo waxba dareemi inta ku dareensisay lama yaqaan qof la hadlay waxba ku dhaqdhaqaaqay macnaha saaxiibkay jaamacadii uu galay ilaahay moogtahay dadka bani aadamka isku mid marka dhigeen dhaqanku ay ku kala duwan yihiin Bangladesh oo kale gabadhu timaheeda way iska daadsataa bahal yar iska soo qaadataa marka waaxid Soomaali ah oo meelahan isaga tagay waxa mar ka tagay maalmihii koowaad qofku uu wareersan yahay maadaama uu wareersan yahay ardadu marka dadku waa looga faa'iideystaa marka saas oo kale uu wareersan tahay dadku hore ku sii dhuminayaan marka leedahay wacyiga isa waay marka waxa lagu leeyahay waa caadi macna hadaad isfahantaan waa caadi maalmihii ugu horeysay waxyaabo lagu sameeyay waxa kamid ahaa inta la yeeray orado isbitaalka tag isa soo baar qof kasta markuu jaamacad yimaado isa soo baara warqad cadeyn ugu keensadaa isbitaalkee waxa uga sii hormaray bas qoliyo kale oo iyagana Soomaali leh oo dhaqaatiir baranayso ilaan qofkan uu cusub yahay dulqaadka la rabaa in la dareensiyo isbitaalkii uu tagay waxba laga qaaday meelahana wax laga saaray
waxaa loo soo saaray documentigii finalka ahaa waxaa la yidhi you have HIV disease waxaa qabtaa HIV aa qabtaa marka jaamacaddu adiga garantiile kuu sameynay meel gaari kugu xareynay saaxiibkaaga uu wareeray shakiyaa galay tashwiish wuxuu aamin waa fiyoowele midda kale waxyaabaha uu aamin waxa ka mid ahayd aydiska laguma ogaado meelo wax iska saar burqiitada lagu ogaan jiray isaga marka meelaana wax laga saaray markaas waxaa loo soo qoray aydisa qabtaa saaxiibkii intuu wareeray jaamacaddu ku soo laabtay gurigii uu tagay uu waashay maskaxdii dhana isqaaday markaas inta loo tagay waxa la yiri kaliya magaalada kugu soo dhaweynaynay caafimaad qabtaa marka dulqaadka lagu bareeyay bas meeshan waa magaalo kale magaaladii aad joogtay midida iska soo jireys meeshan beled kale waaye adi maxaad dareemi lahayd haddii xaaladaas aad geli lahayd inta lagu dhahay aydisaa qabtaa maalmo dhan aad shoog gashay after daysna inta lagu yimaadee lagu dhawa kugu ciyaareynay saaxiibkeen marka diraasadii uu bilaabay isagoo shoogaas qaba gabdhihii uu arkay timihii meelahaas iska marmarayaan miduu marka iska rabaaday shaydaanku iska dhib badan yahay moogta miduu rabaaday saaxiibkiisu marka wuxuu dhahay luqadii muusan garanayn marka gabadhan see ula hadlaa dhowr eray u qorqoray marka tixyadu uga bilaabay marka tixdu u qoray xifdiskan ka wada moogta tixdu u qoray wuxuu dhahay tixdan ina xifdisa ku qasban tahay marka iyada u tagto tixdan u akhri iyaduna tix kale ku sheegi doontaa kadib meesha waxa imaanay communication xifdiga meesha uu ku ekaanay balarag waxa loo sheegay jumladii marka waxa la yiri waad aragteen labadiin waa kulanteen iyagu way ka dambeeyaan qof ajnabi ah oo dhihi kara amiitu maare balo bashi haddii la helo waaxid ajnabi ah oo intuu iyada u tago denna dhaho amiitu maare balo bashi biswa mucaashaq meesha u dambayso inta tacshaq xub meesha ugu dambaysay gabadhan luqadda ugu dambaysa kula hadashay waay laakiin waxaa la iska rabaa what next amiitu maare balo bashi maxaa xigo haddii intaas aad soo qabatid waa soo xifdisay meeshii aad timid su-aasha waa lagu weydiiyey waad jawaabtay waxaa bilaabay inaad fikirtid marka ninkan waxbuu kuu soo sheegay wixii laguu soo sheegay maxaa xigay jawaabta lagu siiyey haddii isbedesho wax kaloo aad sheegaysid ma laha marka waxaa la rabaa marka waxa meesha ku qoran warqadaha su'aalaha ah xifdinin ee waxaa fahamtaa waxa meesha yaala oo dhan su-aashan haddii lacala la weydiiyo the way of response waxay noqon kartaa noocaas iyo noocaas memorizationka marka iska dhaaf stresska ku xiga marka qodobka 8aad waxa waaye annagoo dhan waxaa nagu furan stresskan waxaan oo jahwareerka la dhaho jahwareerkan maadaama uu nagu furan yahay noocaan dadka isugu jiraan dadka qaar wuxuu maraa stresskooda meesha ugu dambayso gabdhaha waxa ugu darnaadaane gabdhaha waxay ugu daran yihiin horta gabadhu iyadoo shalayba presentation ka dhib ku qabtay raalli ahaadaya iyadoo shalayba presentation ka dhib ku qabtay maanta marka la dhaho buuga difaacani adiga iyo macallin ay soo fariisanaysiin 75 page ala raba inaad difaacato waxa isweydiin doontaa marxaladaha kala duwan ee ay gali doonto waxa isweydiin doontaa waxyaabaha lagu weydiin doono xagee ka imaan doonaan qofkan bani aadanka marka stresskaas wuxuu keeni karaa inuu cabsado uu awoodi waayo qolkii inuu galo buug lagu difaacanay magaciisa loo yeera lugti uu qaadaa haddana gadaale soo noqotaa isaga ma aha macna isaga iska socda laakiin lugtiisa waxay jeceshahay in la soo celiyo uu ku imaana wuxuu leeyahay magacee la mara magaciiga ma la soo gaaro kule magaciisa ma soo dhawa marka magacaaga ee ha noqdo ama zad ha noqdo horta qolka waad geli doontaa ardada qaar waxa laga yaabaa 10 daqiiqo ay meesha fadhiyaan 20 jeer ay suuliga aadan waxna kama baxo uu baxaa suuligu tagaa uu soo laabtaa cabsida kaliya waa calooshiya qoror kuweys laakiin isaga cabsidaas bis ahayso adi marka cabsidaas please remove it waa macallinkan caadiga hadda meeshan kula taagan oo aad la fariisatay su'aal ku weydiiyay ciwaankaaga muxuu yahay diraasadaadu maxay tahay maxaa isticmaashay maxaa ku soo baxay simple wada sheekaysi caadi aan idin dhexmaray oo labadiina ma idin ka dhaxayn hadii ayaan ku sheegay conflicts su'aalahaas kaliya marka uu ku weydiinayo le fahan cabsidaas iyo stresskaas tirada badan ee ka dhex guuxayo waxa isaga baabi'in kartaa macallinka meesha fadhiyo buugaaga adiga kaga aqoon badan
mar labaadaan kugu celinaya ereygaas sababtu waxay tahay macallinku cilmiga research ku yaqaanaa ee diraasadan 75 page ah adiga sameeyay macallinka hadduu qabtay saasoo safxooyinka u gadgadiyay page-ka ugu muhiimsan uu la soo baxay bis macallinka markii wuxuu hubinayaa how much ay la eg tahay awoodaada kalsooni ee buugan ku aadan ina adiga leedahay inaadan lahayn waxa cadeeyo ardayga waxa la sheegay hadda koor imtixaanka xilliga la galaayo ardadu waxay sameeyaan special exam waxa la dhaho qofka markay cabsida ay ka badato special exam uu raadiyaa maadaama markay special examkaas uu raadiyo jaamacadda saan oo kale ardadu marka ay marayeen asxaaba marka imtixaanka waxay ku heshiyeen inaysan gelin saddexdooda maadaama ay very close saaxiibo yihiin waxay dhahan imtixaankan ma gelaynaba jaamacadda Soomaaliya Ustaad Buule iyo saaxiibadiis justification u geynayna maalinka imtixaanka la galay justification-kii geeyeen qalaas way isaga maqnaadeen imtixaankii sidii lagu galay iyaguna imtixaanku way ka maqnaadeen qolihii exam-ka qaabilsanaa waxay sameeyeen wada tashi ku aadan xaaladda laga sameeyay saddexdan arday qalin jabintan ka hartay maadaama imtixaankii uu baxay macallin hadda inta la waco la dhihi maayo 11 maada soo diyaari ama 10 maada soo diyaari ardadayna imtixaanku way haystaan waxa la isweydiiyay critical thinking analysis waxa la dhaho marka saddexdan arday hal analyze gareeyo the way of justification kan ay bixiyeen either validity inuu yahay iyo invalid inuu yahay waxa la yiri marka imtixaankooda loo diyaariyo iyaguna hay yimaadaan imtixaanka laga qaaday waxa qariib ah markii yimaadeen oo imtixaanka loo dajiyay justification koodina guuru ahaa guur saaxiibkay Cabdullaahi Isaaqa guursanayay waa macna arooska ku maqnayn ma ogtahay xamar bariyo hore wuxuu ahaa gabar hadii la guursanay gabdho oo dhan aroos ay ahaayeen maalmahan la rag oo dhan aroos hadii hal wiil oo saaxiibka uu guursanayo adigana bariyahaas man aroos tahay macna gabdho ay ku ekaan jirtay saaxiibadu marka waxay dhahan justification koodu wuxuu ahaa saaxiibkeena guursanayay su'aashooda imtixaanka loo dajiyay way yimaadeen oo qolashiya la kala galshay marka saddexdoodii saddex qola la kala galshay imtixaankoodii loo wada geeyay qof walba question paper-kiisa waxa lagu qoray saaxiibka amooradii uu guursaday magaceed saaxiibka xaaska uu guursaday magaceeda write down the full name gabadhii saaxiibka uu guursaday magaceeda oo saddexan halkan noogu qor waxay ka wada sinaan waayeen magacii gabadha aniga waxaan qortay Caasho Jimcaale ku kale wuxuu qortay Cayni ku kalena Canab uu qortay ninkan hal gabar uu guursaday moogta saddex gabar ma guursan false information fake information adi marka buuga difaacanaysid inaad been low tahay ee inaad run low tahay adaa iska shifi doono macallinkan wuxuu ka qiimeynaa cabsidan tirada badan ee aad kugu jirto ma ahabo wuxuu rabaa run ma sheegi misbeena sheegi maxaa lagu fahmaa the way of talking the way of confidence-gaaga intuu la eg yahay kalsooni ma muujinay bas waxa aad sheegaysid related iyo unrelated inay yihiin macallinku uu ogaan karaa marka hadhow markaad jawaabta bixinaysid beenan ha u sheeginbo runta ugu dadaal inaad isaga u sheegto bal buuga uu haayo adiga xikmadii ugu badneed haayo qodobka ugu dambeeyo point-ina uu soo gabagabeeyo 8 tip ee aan sheegay asaa ugu muhiimsan waxaan soo qaatay laba qaybna waxaan dhahnay ragga waa qaybna dumarka waa ragga ugu badan marka ay buuga difaacanayaan stress-kii intuu ka sii tirabatay marxaladaas ay ku jiraan stress-ku uu ka batay waa ninkii farxaanka ah ee ogeed Ismail Bersonka ahaa markuu meesh kula soo fariisto intee ka aaday warkii tirada badnaa isaga uu lahaa hadda saan uu qosli hadhow ma laha ma عنده ضحك macna qosol ma lahan haddana waa farxaan qof farxad badan oo soo jiidasho badan waay khiyaanadan iga qaado marka khiyaanadan hadaa joogtaysid guarantee waxa qofka meesha fadhiya ee banalka gacanta ugu roonaan doona استاذ عاقل يا معلم كان way fadhiyaan bal qishkaas qaado qishka waxa is dareensiisa adiga iyo macalinkan ku wareysanayo friendship wax la dhaho relationship ka aan sheegayana waa mid ku kooban defensigaasna ma aha macalinka quraami hadaa gabar tahay ma aha quraami kama wada waxaan ka wadaa markuu su'aal ku weydiiyo way of response-gaaga noocan ha noqdo macna qof maxay hayto smile person ah result-gan iyo natiijadan u soo baxday aaminsan 100% research-kan uu soo sameeyay inuu ahmiyad leeyahay ka dhaadhacsan hadaa rabto waxa fahamsanaanin
laakiin confidence-gaaga inuu levelkaas gaarsiisan yahay waa levelkaas hadduu confidence-gaaga gaarsiisnaado macalinku wuxuu aaminaa qofkan waa qof normal ah diraasadana isagaa iska leh maadaama uu yahay qof relax ah sideedda qodob marka waa maxay ahayd tiibka ugu muhiimsan oversure waxa ah haddii sideedda qodob sida ay yihiin intaad u qabsato maxay ahayd taladan aad ilaahay u dhiibato ismail person aad tahay ta koowaad fiir waxaan ka dhignay ilaahay inaad baridood ku xirnaato tan ugu dambeysana ibtisaaman ka dhiganaw ibtasim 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 najax waayimaysid markaas qof iska dhoola cadeen badan hadaad iska noqotid wax iska socdaa ku imaanayo macna waxaadan adi ogeyn dhibcaadan ogeyna ku imaan doonaan maadaama aad tahay qof maxay ahayd smiler ah wixiisa aaminsan diraasadan inuu isaga uu sameeyana 100% ay oversure tahay then waa soo complete gareynay buugi waa soo difaacatay waa soo baxday qof kasto Facebook oo soo dhigaa bis yes or no qof kasta saaxiibkiisa ama saaxiibtiisa soo boosti gareyso waxa maanta farxada la wadaagaya saaxiibkay ama saaxiibtay oo buuga difaacday darajada koowaad ee waxbarashada cilmiga oo bartay Allah ku anfaco qoraalkaas waa share anna like ta ku siinaya bas intaas waa laakiin qofka researcher-ka intaas ma ahayn farxadu way fiican tahay maxay ahayd ilaahay nicmada uu ku siiyay inaad ku shukrisid lama diidana laakiin shukrigaas waa short term shukrigaas markuu dhamaado ciwaankii ma dhamaaday ciwaankaaga meesha uu ku ekaaday waxa la rabaa adduunku wuxuu noqday globalized uu noqday 75 page lama dhaxgelin karo maxay ahayd platform-kan ay ku midaysan yihiin dadka researchers-ka ee la dhaho ResearchGate ResearchGate waxa la lahaa platform ay ku midaysan yihiin dadka scholars-ka around the world 75 page waxa laga sameystaa article ka dhowr iyo 10 page ama 10 page ardayga waxa lagu tarbiyeeyaa markuu baaj yahay inuu barto markuu magisterka yahay si uu fududaado article-ku waxa la dhahaa buugan tirada badan in laga dhigo waraqa cilmiya oo dadku ay fahmi karaan meaningful-lina warqadaas marka ka dhigato waxa la wadaagaa institutions-ka adduunka wax publish gareeyo dan iyaga ku publish gareyn doonaan Google-ka xogtaada way ku jiri doontaa ilan faahfaahintaada waxa ku dhex jiray war ahaa waxa dhahday buugan waxaan u diyaarinayaa dadka iga dambeeya inay wax ka faa'iidaan dadka wax ka dambeeyana gado iyo boosaaso iyo garowe iyo Washington DC ay joogaan buugaagan halkan uu yaalaa sidii uu iyagu ku gaari lahaa waa in la geeyo Google Uncle adeerkaaga ina u sheegto adeerkaaga sa uu sheegi lahayn in la geliyo lewa tusaale had arday kasto meesha fadhiyo markuu buuga diyaarinayay Google ku ciwaankiisa geliyay balaaya tiro badan soo baxday tan balaayadaas uu soo qaatay adiga xogtaada iyo cilmigaaga iyo macrifadaada goormee la qaadana haddii intaad soo poostid garaysid like-ta iyo share-ta ay xisaabisid bas how many likes you get how many shares amation jirto leehda xisaabisid buugaaga uu gabagabooway khalaas meesha ku wada dhamaatay waxa la rabaa inaad ku tala gashid maalin cimrigaaga kamid ah ResearchGate waxa la dhaho inaad sameeysid oo macnaheedu ay tahay buugaaga inta loo bedelo article then article-kii Google-ka la dhaxgeliyo waxaan diyaar u ahay marka article-kaas weyga loogu bedeli lahaa buugan iyo looga diyaarin lahaa ay ugu fududaan lahayd ardaygan inuu Google platform-kan dhaxgeliyo journalada adduunka wax publish gareeyo hadaad public tahay iyo hadaad business tahay inaan waxaaga la wadaagno then ay soo edit gareeyaan ay noo soo celiyaan kadibna buugaaga la soo publish gareeyo one day halkan aad timaado aad dhahdo buugayga Google-ku ku jira raadi ururkan iyo guddigan diyaara oo hayna kala shaqeeyo adigana hadaad qof researcher tahay oo research-kiisa raba inuu sii hormariyo meesha isku dadaal inuu research-kaaga gaaro I wish guulaydi rajeynaya inaad guulaysan doontaan wadaadka saaxiibkay 93 jirka ahaa rafiiqul islaam waa odaygaas berigan buuga difaacanay odayga shaarka gaduudan xiran oday igu daran ma jirin odaygaas qof kasta oo hoolka galo wuxuu ahaa ninka kaliya oo ka cabsanayo ahaa videoga extremely sorry waxa jiray video aan maalinkaas dooway aad aan u jeclaa waliba maanta in la wadaago
si aad u aragtaan bal maxaa la isweydiiyaa si looga jawaabaa su'aalihii triga ahaa ee aniga la weydiiyay shakhsiyan sidii aan ugu baxsaday inay aragtid marka halkaas buwaagta meesha yaalo waxa waaye buwaagtaas waa buwaagtan hadda caadiga aad arkaysid iyagoo hore u sii haysteen one week way soo isticmaaleen laakiin waxa alxamdulillah mar walba aan xasuustaa waliba aan ku faana waxay ahayd dadkii dhammaayay Bangladesh ahaayeen buuga difaacanayay grade A-ga ugu sareeya inaan qaatay grade A-ga ugu sareeyana aan ku qaatay wadaadkii hadda aad arkaysay shaarka casaa su'aalihiisa triga ahaayoo aan ka baxsaday wax kale ma sameeyeen ilaaha ku xirnaaday kama xoog badni kama cadi kama cayilni caataan aad aragtaa bal markaas waa ka darnaaw laakiin gacantaageega yaa batay bis ilaahu bal ii taysiiri dadkan tirada badan iga soo saar waxaa jirtay warqadii caadiga ahayd oo maalinkaas dhibcihi lagu qoray waan xasuustaa sawirkii aan ka qaaday dhowr iyo 20 qofood aan keligeyga waxaan noqday grade A keliyana waxay ahayd ducada ilaahay ilzam ilaahay ducadiisa wad guuleysanaysaa hore waxaan kugu sheegay adduunku waxa la sameeyay research ahaa kaadida dadku kaadida wareerisay kaadida xalal loo helay marka videogan marka 1 minute uu socon doona timeka inuu ii dhacana waa dareemaya waa cudur daaranaya daqiiqadan marka waxa ila aragtaa researchki la sameeyay dadku waxa wareerisay kaadida la baaray findings la soo helay findingski la soo helay ee lagu xaliyay kaadidaas ila fiirso research instrument research findings recommendation wakana research problem kaadi oo research problem wuxuu ahaa sida caadi waxay ahaan jirtay dadku inaysan jidadka ku kaadin sida actualka waxay noqotay jidadka in lagu kaadiyo gaabka wuxuu noqday cilmi baaris in laga sameeyo jidku kaadiska maxaa la isticmaalay oo research method dadkii waxa la soo weydiiyay questions waxa la lahay maxaa lagu xalin karaa arintan dadku waxay soo jeediyeen talo questionnaire marka loo qaybiyay waxay dhaheen Bangladesh waa dad aad diinta u jecel laakiin application-ka marka laga hadlayo aan ku fiicnayn way jecel yihiin way aaminsan yihiin laakiin application-ka aad ugu fiicna laakiin boqolkiiba boqol diinta way jecel yihiin luqadda kasta oo saan loo qorana quraan ay moodaan luqad kasta oo dhinaca laga soo bilaabo quraanka ay u maleeyaan marka darbiga waxa ku qornaan jirtay halkan ha ku kaadinin oo luqadooda halkan ha ku kaadinin marka waxa la yiri maadaama dadkan dad muslimiin ay yihiin language matters solution ka wuxuu noqday language matter ha laga dhigo luqadii ha loo tabdiiliyo huna mamnuuc tabawul lagu qorbis hina mamnuuc tabawul macnaheedu halkan ha ku kaadinin wadaad kasto socdo oo bahalka sii furtay markuu meesha tago markuu arko wuxuu isleeyahay alam nashrahad ku kaadinay
وعيسو وحرنا أصلا سي سعودة أركبس نكي سود كوتة نحن حرنا أي ماشي ممكن ينجري دخل إسقى هنجرتو لكن مرك الله قرأ هنا ممنوع التبول solution في عن recommendation السوجيني مرك وحالي الواحد كستو حلم أو بلشنا على رأي إن لقى بدله أفعالي بها الله قرأ هذا أما سنتين بوينت وقدم بوحية سؤالها موجان سؤالها questions كا هذا الإسلام وداعي جروب كان يكوحدي سؤال أرضه لو وداعين بقول كيو بقول مهم لكن حفظني جوابها ماشي كو قرن wax ka fiican oo ka qurux badan adiga taqaanid laakiin su'aaluhu waa sambal kiia wax badan way ka anfici doonaan waxaan saxay kullay wa min Allah waxaan qaldayna waa naftayda iyo min shaytaan dulqaadkiina way kaga mahad celinaya groupkan iyo ogolaada inaan ardadan tirada badan aan la wadaago message ku aadan buugaaga adoo faraxsan difaaco waxaan isleeyahay aqoon yaridaada iyo khibradaada halkan ku dhigtay jazaakumullahu khayr لو قبل خارجين إن شاء الله لبقى كلام قلب أو القصة إلى سكان وفهم أستاذ تارك المسيح فأنا ولا فريق ما قلنا وأقوها يا تروي كلام مهمة حتى أنا بحث دوي وميكروفون كا دكتور عبد القادر وبقى عندنا أستاذ بلال إلى سكوي. بعد تحية وحنو بعد علينا إن الله سبحانه وتعالى نصر الجليي هنا هول كان اسمه إيمانه معلمين في أرضي كالدوان سيمينار كهدف كيسي انتي لقالها وحالمي أستاذ كادمي كليون أنا بالمناسبة هنا دردارم بحيو وهي هدف كيغا قطبتي iyo hadafkii loo yimid in badan waxa noo sheegay ustaadka noo sheegay marka laga hadlaayo cilmi baaris marka laga hadlaayo waa shayga ugu adag oo qof bini aadan sameeyo qofka goormuu noqdaa professor markuu dhameeyo doctorate-ka ama doctoraaga uu dhameeyo sameeyo baxthi muddo 10 sano ahna uu ku jiro filliga waxbarashada ayaa waxa loogu yeeraa caalamka professor marka darajo sahlan ma darajaas waxay ku xiran tahay cilmi baaris ay ku xiran tahay qofka doctor uu noqon karaa simply PhD uu qaadanaya master uu noqon karaa degree uu qaadan karaa master uu qaadan karaa PhD uu qaadan karaa laakiin in la gaaro darajada loo socdo waxay u baahan tahay in cilmi baaris badan la sameeyo cilmi baaristaas de ka bilaabanaysa marka علم باريس waxay ka bilaabanaysaa meesha maanta ay joogto adiga meesha ay joogto hadda buugaaga ugu horeeyay ayaad qortay waxa rabtaa wiiga soo socdo ama maalmaha soo socdo inaad difaacato waxa is weydiisaa buuga awado adiga ma ka bilaabay from the scratch dhulka hoos adiga ma ka soo bilaabay ilaa meesha u dambeysay adiga ma geeyay hadii jawaabtaada ha tahay waxa noqonaysaa professor noqonaysaa adeeni waxaan ku gaaraysaa amaanada hadda aad bilowday aad xifdisay ayaa ku gaaraysaa buug badan supervisor ka nahay arday badan supervisor u nahay magaalada waxaan aragnaa ardayda qaarkood inay sameeyaan wax loo yaqaan copy paste wax sax ma copy paste ma toos u soo qaado hal xabaa kariim magac leey ka bedelay qaarkood taa waxay soo iloobaan magaci jaamacada kale inuu ku qoran yahay soo iloobay in kunta kadhuban fakun dhakuran arabta sasadamo hal marka magaca jaamacada kale xataa qofka inuu iska soo baabiyo uu isticmaalo farsamooyin yar yar intaas waxaan dhiirigelinayaa marna inaadan samaynin copy paste haddaad rabto inaad noqoto sida hadalkii ku bilaabay qof la dhaho professor adeeni professor nimada dadka dhan ma wada gaaraan waxa gaar qofkii soo xaqiijiyay research-kiisii koowaad soo xaqiijiyay research-kiisii labaad xaqiijiyay research-kiisii saddexaad markaas ayuu wuxuu sameyn karaa qoraallo maxaa yeelay wadadii la mari lahaa ee cilmi baarista loo mari lahaa yaqaan buugga marka difaacanayso waxa loo baahan yahay daqiiqadaha lagu siinayo ee hordhaca ee lagu leeyahay ciwaankaaga ka hadal si kooban inaad u hadasho sidoo saadka noo sheegay
si kooban oo fudud inaad kaga hadasho taydka waa la fiirinaya qofka siduu u labisan yahay maxaa raadaayo kalsoonidiisa siduu maaragtay xiriirinta u samaynayo su'aalaha siduu ugu jawaabayo waxaa jira form macallimiinta banalka ay buuxinayaan oo qof walba macallin walba uu ku qorayo darajo kadib darajooyinkaas in la isku dardaro ayaa lagu qaybinaya wixii kaaga soo aad adiga waxa xaq u leedahay sida caalamiga waxa waaye 60% waxa iska leh supervisorka 60% buug waxa iska leh saarki jirnay supervisorka 40% waxa iska leh banal groupka iska leh guddiga meesha ku fadhiisanaya wixii ka mutaabiciinayaan waxa waaye 40% 60% ka hore hadda soo xaqiijisay waxa xaqiijinaysa haddana 40% kan oo ka dhib badan kana adag 60% ka hore 60% ka hore hal macallin oo meesha ka qaldanta ka saxaya wixii aad maaragtay qalad kula toosinaya ku jilcan kula hadlay laakiin markaad banalka imaado waxaad sameynaysaa inaad isku dhaxyaacdo ama qofku uu qabsado ama stresska hadana loo sheegayo kala tay dhacdo hal qiso oo nin saaxiibkay ku dhacday waxa la weydiiyay gabar Filibiinaysa waxay weydiisay waxa loo yaqaano problem statement iyo book ku jira soo su'aalay weydiisay markaa waxay tiri what's your problem ayada waxay ka wadaa what is your problem statement wuxuu ku jawaabay I don't have any problem gabadhii waxay ka istaajisay banalkay ka istaajisay waxay tiri gabax istaag banaanka aad wuu istaagay supervisorkiisa meesha fadhiyay dib uu celiyay wuxuu yiri please relax ardaygu wuu fadhiisay relax yiri markuu relax gareeyay wuxuu yiri waxa laga wadaa markuu nastay oo dhididka ka baabay wuxuu yiri what is your problem statement saasa laga wadaa markaas uu sida caadiga ah u sheegay waxa macquul macallimiin hadana inaan luuq ka soo galo marka luuq laga soo galo ha isku ordinade okay sida saxda ah macallinka si dadban wax ku weydiin kara si toosan uu ku weydiin kara laakiin ilaahay maadiis waxa supervisorka ku jiro Soomaaliya hadana ilaahay wuxuu noogu nimceeyay luqadeena hooyo aan ku hadlayna buugga aan difaacanayna af Soomaaliya ku sheegayna sida ustaadku uu sheegay waa la qabaa buugta sida saxda ah ee caalamiga ah soo aragno waxa waaye ardayga inuu buuggiisa haysto macnaheedu maaha buugga inuu ardayga soo xifdinayo maaha buuggaaga haysataa methodka aad martay wax laga weydiinayo objectiveskaaga maxaa waaye marka lagu yiraahdo soo baxso objectiveskaaga sheeg bas jaamacadaha badanaa way sameeyaan ardayga buugga la siiyaa waa dhici kartaa jaamacada isticmaal ardayga inay buug ka qariyaan waa dhici kartaa waxay ku xiran tahay policy-gooda ku xiran tahay policy-gaas ma ka soo horjeedo laakiin qof walba policy uu leeyahay laakiin sida caalamiga ah ardayga inuu buuggiisa haysto markii lagu weydiiyo objectiveska uu ku jiro chapterka koowaad uu ku jiro hadda chapterka page-ka 30aad page-ka 35aad hadda faagiisid ka hor inta laga helaa 5aad 6aad page-ka 7aad meelahaas ku jira soo afaraad meelahaas ka helaysa objectiveska 35 haduu ardayga tago ardaygaas wax soo diyaarima isla markii waxa la ogaanaya darajadaas way go'aysaa warqadda aad gidinaysa laga ogaanaa meesha u socoto waxa laga ogaanaa meesha u socoto page 35 adoo joogo wax ka raadinaya haduu macallinku arko isla markii boondadaas uu ka jarnaa maxaa yeelay qof buugga soo diyaariyay matid sadarteed buuggaaga hadaa haysato waxa u baahan tahay kaliya buugga inaad revise gareyso cabsi badanna aysan dhicin hadii aad buugga difaacato aad guuleysato waxa dhici karta in lagu yiraahdo meelaha qaar kood ku laabo oo correction soo sameeyo lagu dhaho soo sax lagu dhaho meelaha ka soo sax lagu yiri dhaqaalaha iyo lacagta ha dhabiil ardaygan supervisor wuxuu yiri wallahi macallin waa qasaaray $10 ay iga baxday $10 ay iga baxday $10 inay ka baxdo $100 inay ka baxday ayadana maxay waxa sameynaysid waa wax adiga mustaqbalku ah meeshan bedel markii lagu yiraahdo macallinka haduu saxiix wax qaldan macallinkana subxaad xumo way ardaygana boondal aan laba dhibaado caafir macallinkiina wuxuu soo saxiixay buug aan wanaagsaneyn ardaygina wuxuu helayaa darajo aan wanaagsaneyn mushkiladaas ayaa ka taliye marka macallinka ka taliye marka buugga budget uu leeyahay
budgetkiisa waxba ha ka cabsanin waa shaqaynaysaa buugga dad difaacat waa shaqaynay adaa soo saaray lacagtiisa ku darso miisaaniyadaad ku darso gabar iyo adin miisaaniyada ku darso $100 oo buug lagu sameeyo hada indi way soo baxaysaa dhaqaalaha yaan la beeqaaminin yaa la dhihin buugga photocopy-ga ugu xun yaa la keenin qofka daabacadda ugu xun yaa la keenin color hadduu loo baahan yahay ka cishan waa buug mustaqbali ku anfacaya adiga oo xusuustaada galaya buug xusuustaada galaya way marka aad iyo aad u mahadsantihiin markii la dhameeyo jaamacadda ama maaragtay badge la qaato what's next waxaa maanta ku dhamaaday 4 sano ama 3 sano oo duruus ah oo imtixaanka akhri aad ugu soo gudbayso xoogeena saasana qaan ardada xilliga imtixaanaadka xoog la saaray hadda waxa firaaq u helaysaa inaad buugaaga akhrisato duruusta la saaxiibto buugta la saaxiibto adiga aad wax isbarto yaan la sii istaagin haddana yaan la dhihin bachelor maanta wadanka wuxuu ku yahay waan qana yaan la fadhinin masterka ku dar master wadankan uu yaala haddii fursad banaanka loo helno way fiican tahay hadii la waayana wadanku yaala laga faa'iideysto masterka lagu daro magacayga Cabduqaadir Axmed Mahad takhasuskayga waa dhaqaale badge-kayga waa economics masterkayga waa economics PhD-dayda waa economics aad iyo aad u mahadsantihiin kaliya marka hore inaan istacriifiye ahayd laakiin tacriifis gadaal uu ka imaan kara cuntada marka la cunaa bismillaah diil ilo gadaal ma laga dhaw marka aad iyo aad u mahadsantihiin salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh أولا الحمد لله ما غرد بلبل وصدح وما اهتدى قلب وانشرح وما عم فينا سرور وفرح وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أما بعد أولا مركو رئيسو waxaan rabaa xoogaa horta wixii faa'iido ahaa waa aad iyo aad waa uga dherigteen kulley waxaan filayaa kadabatuur waxa dhiirigelin ma ogiye waxaan filayaa insha allahu tacaala waxaa noo jooga oo aad iyo aad noogu faahfaahiyey ustaadkan aadna qaaliga saaxiibada u nahay runtii haddayna markuu sheegayay sheekhayaasha dhinac leh ha ka fiirinina marka meel kaloo aniga asaga aan ka wadaagnaa jirto macnaha tadriib almudarribiin maadaama dhinacaas aan isku dhinaca ka nahay xagga tababarayaasha igu meedna ogeyn u maleynaa hadda taas lafteeda dhinacaasna aad iyo aad aan saaxiibo ugu nahay wax badanna waan u mahadcelinayaa ustaad Balaag sidoo kale waxaan rabaa kaliya inaan ani iskiin baro maanta waa yaab ana iskiin baro maxaa yeelay waxaan ku soo dhaweynaynaa ustaad Caaqil waxaan u yeernay ustaad Caaqil waxaan ustaad Caaqil marka magaciiba waa qarsoomay marka magacayga waa Maxamed Macallim Isxaaq marka ustaad Caaqil waa naanesta inta badanna waa lagu wada dhigaan filayaa waxaan rabaa horta marka ugu horeysa hambalyo waxaan idinkagu hambalyanayaa difaacashada buugiina aad difaacanaysaan insha Allah taala waxa kaloon idinku hambalyanayaa arday badan way qabsan jireen barnaamijkan oo kala wayna noo yeeran jireen jaamacaddu way ku soo dhaweyn jireen adinka xoogaa maanta waxaan idinkugu hambalyanayaa cinwaankiina oo aad ka yara bedesheen xoogaa ma ogtahay marmar waxaa jirto waxa la fuulka laga cunayaa la Suudaan fuulkiya marmar dhar loo geliyaa mar wax kala laga dhigaa fuul hebel la dhahaa magaca cusub wixii cusub caalamka jecel Soomaa maanta waxa u baxsateen aad ugu faraxsanahay difaaca buugaaga adigoo faraxsan marka ma sha Allah way waxay dhigi jireen xafladda sagootinta iyo barnaamijyo kala la adeegsan jiray mid kale intii la imaado oo qodbooyin la soo jeediyaa la kala tagi jiray waxaan kale idinku hambalyanayaa nidaamkiinan aadka u quruxda badan ee aad ku faa'iideysateen wax badan marka waxaan rabaa ugu horeyn waxaan halkan rabaa inaan idinku soo gudbiyo aniga salaantayda oo qura ma aha inaan meesha ka sheego laakiinse madaxda jaamacadda caalamiga Horseyd dhammaan insha Allah taala ardayda qalin jabinaysa aan hortaaganahay waxaan rabaa marka inaan idin soo gaarsiiyo salaan idin kaga sido Dr. Cabdikariin iyo Ustaad Gacal laftiisa oo wada hadalnay inkastoo ma wada ogtiin ama leenayno safar yar ku maqan yahay dhammaan way ku faraxsan yihiin inay idin kala soo qayb galaan balse iyo macallimiintii kale aniga maanta hareerahayga fadhin lahayd oo xogaa cudur daaratay hore u soo cudur daaratay ayagana salaantooda inaad ka gudoontaan iyo salaantaydaba assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh
midda labaad waxaan rabaa marka inaan idinku sii dhiirigeliyo nidaamkan iyo barnaamijkan hadda la sharaxayo horta buugga difaacashadiisa iyo qaabkiisa wax welwel ayuusan ka ahayn waxaa lagaa rabaa marka ugu horeyso horta athiqa binnafs waxaa lagaa rabaa kalsooni inaad naftaada isku kalsoonta qofkaanan naftiisa ku kalsooneen wax ma difaacan karo wax walba haddaad soo akhrisid oodan isku kalsooneen wax ma difaacan kartid waxaa lagaa rabaa inaad noqotid bisadii intay isfiirisay isu aragtay libaax macnaha bisadaa waxaa le waxay isku fiirisay muraayad libaaxiina tay isu aragtay marka wax walba marka waa athiqa binnafs xataa waxaad dareemi kartaa qofka haddii la soo eriyado bisadaasoo kale libaaxay isu aragtay soo maa wax alla wixii libaax uu ka adkaayo oo dhan hadday soo weeraraan way taagnaane kii kalaa wuxuu isleeyahay tan malaha bisadba ma aha marka adiga waa in saas lagu dhihi karaa waa inaad dhiiranaan aad lagaa dareemo waa in markaas aad waxaaga aad ku kalsoonta waxaa kaloon kaa rabaa hal arin tala kalaan ku siinaya wixii duruusa waxaa noo dhameeyey ustaadkaa noo dhameeyey laakiin waxaa rabaa marka ugu horeyso inaan dhiiragelintaas iyo barnaamijkaas hal arina kugu daro kow marka su-aalaha lagu weydiinayo ha hor dhicin ama qofkii su-aasha ku weydiinayo warka wata ha ka dafin adigoo warka la sii wado waxaad ii sharaxdaa ciwaankaaga haddaad la soo boodid waxaa leeyahay ninkan malaha wuxuu ka ordayaaba macnaha waxa waaye qofka waxaa la rabaa waxyaabo badan oo waxaa jirto la barto waxaa ka mid ah maalan qofka dadka markii oo la wada hadalka fanul xiwaara jiro xiwaarka wada hadalka wuxuu leeyahay shuruuduu leeyahay shuruudahaas iyo nidaamka la marana qofkii oo kulley tadriibaad iyo wax soo maraa fahmi karo qofka waxa waaye lagama dhexgalo qofkan hadal u wataa hadalka ha dhammaysto su-aasha ha dhammaysto su-aasha markuu dhammaysto jawaabtaada markaas la imaado middaas waa midda labaad qofka marka aad su-aasha lagu weydiiyo oo aad su-aasha ka jawaabaysid ha aadin meel aanan lagu dirin inta badan annaga hadda ani axmed guriga qoladii ka qalin jibisa dugsiga gisare waxaa noo dhigi jiray macallimiin masaari ah waxaan xasuustaa macallina markuu imtixaankana siinayo wuxuu dhihi jiray soomaali wallaahi waa arrintooda waa arrin la yaab leh maxaa dhacay markaasaa taquul lahu ayna abuuk yaquul ummii abii fi suuq wa ummii fi kida wa akhii fi kida wa akhii fi kida ana sa'altu ummu faqat marka hooyadiis leen weydiiyey maxaa waxaan abti iyo adeer halkaas u jiraa waxaan maxaa ka galay marka su-aashaada aysan saas noqon macnaha wixii lagu weydiiyey ku ekaaw waa garanaa intaa dhahday taraarixin taraaraxaas ha ku raadinin buunda lagaaga jaranaa midna waa middaas talada kale aan ku siinayo waxa waaye maalan marka aad fadhidid nidaamkaaga qaabkaaga aad u fadhidid aad su-aalaha aad markaad difaacanaysid ha noqdo nidaam akaademiga waxaa tahay qof heer level jaamiciyaad waa ka soo gudubta wixii kale ha noqdo marka qof noqo u qalmo jaamacadda inuu ninkan gradekan u qalmo waxaan bundooyinkan la siin karo qof u qalmi kara inaad noqotid midda kale waxaa lagaa rabaa in midda ugu muhiimsan waxay tahay taas waxaan u leeyahay hal mar waxaan rabaa ha iga raali noqdaya waa idin istaajin rabaa hal mar ii istaaga hal mar waxaan hadalkayga dhegaysta waxaan rabaa 1 2 3 markaan dhaho 3 markaan dhaho gacanta lagu dhufanaa 1 2 3 maxaan ku dhahay aan dhahay horta 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 marka fariista meesha marka waxaa ka cad buugga marka la difaacanayo insaan leemay noqotaa rabaa marka aad shay inaad aad qalbigaaga soo xaadirsid adiga dhanba aad digtoono u tahay wixii hore lagu sii sheegayna aad aaminsantahay laga rabaa marka waxa waaye dad badan xataa seminaaro badan oo qabanayna intay saan ugu fashilmeen noogu celiyay 3 jeer aan ugu celiyay 3 daba way khaldeen maxaa yeelay marka hore waa daahinay ma 1 2 3 1 2 3 1 2 3 markaan dhahay ku dhuftay tii labaadaan dhahay 1 2 maxay waxay sugayeen moogda aakhirka dambe marka dhinac walba hadda waa idin qishku waa idin si macna mar labaad mid istaajin rabo marka waxaan ka wadaa wax walba marka aad ka jawaabayso qalbigaaga xaadir ha noqdo waxa lagu dirayna ku ekaaw waxa kale oo rabaa inaan idin sii sheego inkastoo waqtiga aad u dhacay laakiin se wax yaraan idin tusilaa video yaraa jiray oo idin tusilaa laakiin hadda dardaaran iga tahay hadda ma idin tusi karo waqti waaye
tala kala idin siin karaa laakiin oo ah markaad difaacataan oo dhameysataan masterkaaga bilaabashadiisa markaad bilaabanaysid ogow oo ka taxadar masterka bilaabashadiisa sababtoo ah waxaa la dhahaa faculty kale ka fiican ma jira ya facultiyada qaar laga fiican yahay faculty ka fiican ma jiro لا يوجد تخصص أفضل من تخصص ولكن يوجد تخصص أفضل من تخصص من عند نفسك مركي نفط هذا لقى فيريو هذه أهان مركي لقو فيريو وحاجرة فكرتي كاغا في عن فكرتي كلا لكن جود أهان فكرتي كلا كفي عن مجرو صوت محيط هاي فكرتي مركا دورين يسيد باجا سو جود سما مستر أسعتها مستر كلفتي سوحة دوران ربطها سما waxaad ku doorataa asbaabihii lagu dooranayay faculty-ga waxaana kamid ah 3 qaab inaad ku dooratid 3 qaab waxa waaye rifqiga loo soo gaabiyaa raa ar-raghba fa al-fursa qaaf al-qudra rabitaankaaga fursada shaqo iyo awoodda maadooyinkaas aad u leedahay ku dooro kullay annaga ardaydeennana waa tihiin insha Allah taas lafteeda hadii seminaar iyo barnaamij loo baahdo injineerka ustaadka waa joogaa anigana insha Allah taala wixii yar aan aqaano waa inkastoo aan wax saas aan idin dhaamin laakiin intaas waa ku idin ku kabaya waqtina waa idin siin doonaa insha Allah taala ardaydan jecelnaha tihiin kaliya waxa la idin ka rabaa bas in aadnaan dad qalin jibinaya ha noqonina noqda dad qalin bedelanayo macnaha waxa waaye qofka waliba gabdhaha u badan حوليه waxa laga yaabaa badan inuu xariifka u diyaarsan yahay Ahmed iyo Umar Jaqaafinaye adi soo gabagabe iyo waxaan iyo booga naga soo xir iyo saasal dhaay marka adiga waxa dhada odayahow hada baarti tama khamiis jimcaan wax baran kara ama waqti kale wax baran kara may shaakada kala waqti ay leedahay waqtigan wax barashada iyo dhaaf muhiim waa sama qofka waxa waaye qof walba waxay ku xiran tahay asaga iyo garaadkiisa iyo kartidiisa awoodiisa ku xiranta runtiina waxaan ugu hambalyeynaa gabdhaha hadda sidii hore ma aha aad ay u dadaalaan wayna fiican yihiin kaliya waxa la idinka rabaa waxbarashadiina inaad mar walba xoog saartaan jaamacadana haday mar ustaadku ugu soo tuurayay jaamacadda kulley waa sidoo sheego lama qiimeyn doono suudka iyo barnaamijka iyo muuqaalkaaga lama qiimeyn doono gabdho badanna lama qiimeyn doono intay meel tagaan gabdho waxa jiro marmar waxa tan malaha ma boombalay soo gashatay raalaha ya macnaha gabadhii aad ogeed farxiyadii aaminadii hort farxiyo aamina wax la ma ku jiro meesha waa ka bedela magaceed ma ku jiraan wax farxiyo la ma ku jiro ana aqaan ba magacaanan jirin aan sheegaa ay heblaaye awrale iyo guhaad ayaa matalan tusaale ahaan nidaamad ku ogeed Soomaa meel ay tagay shalay aan maqlay shalay in $2 la isku yaraa والله شلay ugu horeeyay ana waxaan dhigi jiray gabdhaha xagee wax ka soo bedeshaan ilaa meel baa u furan ba waxoogaa yar $1 la tuurtaa kadibna waa la soo bedelaa dhab waxaas lama fiirinayo markaad imaadid waxa laga fiirinayaa midaa jirto oo islaamkana ogol yahay midda ugu muhiimsan ee laga fiirinayo waxa way nadaafad marka lagu dhahayna ma aha inuu suud wato ma aha inuu qofkan saas laakiin nadaafada koow waxa kale oo laga fiirinayaa meesha aad iimaanaysid barnaamijka meesha aad iimaanaysid waxa loogu ogoliyay mesela maalmahaas oo kalena waxa iska qaadataan lazy shoes la inta badan kabaha furan marka kabaha furan iska dhaafa kabiina caadiga soo xirta soo habeesta adinka marka adinkoo nadaafadiina wixii idinka muuqdo in kasto hadda inta badan 100% waxaad geliseen waa ogahayo dad baaba waxay sameeyeen ba group inta isu raaceen ay suudad isku nooca iyo xijaab isku nooca iyo turaaxada hiblaaye ah iyo mid waxay ku leedahay kan horta buugaan ku difaacanayo mid u eg xijaab buugaan ku difaacanayo u eg kan saan dhinacaas horta ma baliidin tilmaamayo waa ka dhisantiina dhinaca kalena iska dhisa jaamacadana insha Allah taala waxay fiirinaysaa bis quality-ga qofka ardayga marka uu imaado ma yahay arday u dhisan inuu buuga difaacdo buugiisana ma yahay buug uu soo diyaariyay haduusan soo diyaarin iyo haduu soo diyaariyo wixii lagu ogaan lahaana hore loo sheegay waxaan ugu dambayn aan idinku hambalyeynaya dadaalkiina iyo juhdigiina aad soo gasheen insha Allah taala jaamacadda caalamiga horseedna waxaan aaminsanahay inaad tihiin mirihii maanta ay ku faani lahayd wax badanna aad insha Allah taala wada shaqeyn doono haduu ilaahay iraado dad badan oo waxa idinku jiro cilmi iyo karti iyo aqoon leh hable iyo nama intaba isugu jiro waxaan idin dhihi lahaa marka
dadaalkiina sii wada mar walbana ku dadaala inaad markaas aad xoojisaan wax walba oo khayr iyo wanaag idinku jiro midda kale aad ugu daran waxa waaye qofka in uusan marnaba uusan isdhiganin oo uusan dhihin marka maalan adiga hadda jaamacadaad dhammaysay jaamiciyaa tahay bes wixii hore way kaa yaraadeen may hadday kuu tahay hadday bilow kuu tahay waddadii hadday kuu sii furmatay dadaalkiina sii sameeya insha allahu tacaala khayr iyo barwaaqaan idin rajaynayaa dhammaantiinna waxaan idin leeyahay guul wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu جزاك الله خير ما هلا ونوسو شيري أرجعنا نكون فايدة سلطان ما طبعا تاني صنع ما ترى شراب الحساب كوتة وحي ترى كل سوبر تاي سوى حاجة عبد سبحانه برنامج كنا ويروق وجو ونور ما ذي حمسوق وبيد الناديرة إلى هذا الآية القرآن الكريم كا ونقل دون عبسنا بسم الله الرحمن الرحيم والعصر إن الإنسان لفي خسر الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. رمضان آليات المسجد والرجال يليكم فرحسن البوق الدفاع عن دونتان وأنكم أحسنتين سيدة قماية قناة إن شاء الله نوصل في برنامج كذلك ولما نوصل رأي سوى كلام حنا بقولنا معلمين تقريبا وقت وقالي عن نوصل رأي وحنا يا قبلوا هنا إحدى تبقى بحان ليش نحكي كبحان وكذا برنامج شربا كده يا حباب وعندهم برنامج كصور كرتا برنامج سيتي كرتا أبدا وما سنتين جزاك الله